soo dhawaada waa injineer Axmed Kaafi oo mar kale idin leh mar kale soo dhawaada. Casharkan maanta aan qaadan doono waa casharkii saddexaad. Intaanan casharka guda gelin, akhbaartayda iyo ama Twitterka ama Skype-ka ama Facebook meeshay doontaba ha ahaato, halkaan baa idinku soo bandhigayaa wixii tala iyo tusaale ah oo aad ii soo jeedin kartaan, halkaan baan kala soconaya hadii la yiraahdo. Waxaan jeclaan lahaa weliba Twitterka dhinaciisa inaad aad oo aan aad u eego messajadiisa inaad iigu soo dirtaan wixii ay soo diri kartaan. Casharkani waa casharkii saddexaad. Waxaa ka horreysay laba cashar oo mid hor udhac aan kaga hadlayay Jay Hipsterka. Waxaan isticmaalaynaa, sida aan horey usoo sheegay, Jay Hipster ayaan isticmaalaynaa oo ah generator noo generate gareynaya applicationada aan u baahannahay ee Spring Bootka ama Javaga ah iyo kuwa Angular JS-ka iyo front endska kale baan u isticmaalaynaa. Si fiican baan uga soo faalladay casharka koowaad oo dib ugu noqon maayo kuna dheeraan maayo. Casharkii labaad waxaan kusoo qaadanay Jay Hipsterka sida laftigiisa applicationna aan ugu generate garayn lahayn microserviceska design architectureka waxa la yiraahdo raacsan oo uu noo samayn lahaa back-endigii ama microserviceskii, gatewaygii, service discoverygii, mataqaanaa systemkii, waxaasoo dhankiida iyo monitoringkii, waxaasoo dhankiida aan ku samaysan lahayn. Waxaan sameynay tusaale ahaan casharkan ka horreeyay aan sameynay laba projecti. Labadaas projecti waxay ahaayeen gatewaygii iyo back-endigii systemka. Waxaana ku xareynay account aan ku leenahay GitHubka Lul Solutions. Labada midna gatewaygii waa kana, midkii kalena ahaa National Property Registration-ka oo aanan weli waxba gelinin. Maadaama aan doonayo in aan idibaro teknolojiyadda islamarkaana aan samayno qaabkii aan u samaysan lahayn system innaga gooni noo ah oo waxaan laala sidaan doona aan u isticmaalayno, waxaa muhiima marka horeba qaabka ujeedka tutorialkan uu yahay developerska in la tababaro in teknolojiyadda laftigeeda aan xoogga saarno marka hore. Casharkan wuxuu ahaan marka hore qorsheynayay in aan idin tuso sida business logic-ga aad ugu darsanaysid applicationkaagii lagu generate gareeyay gatewayga iyo back-endiga ka koobnayd ee middan ah. Sidii hadda haddaad eegtaan source code-keeda wax ku jira oo ma jiraan maaragtay services iyo ama bahalkii ah wax kuma jiraan, wax business logic services ah ma aanan samaynin ama restful controllers badan ma lahan oo maaragtay wax any business logic sameynaya ama wax hawshii loogu talagalay ay ka mid ahayd in la diiwaangeliyo regionskii goboladii, in la diiwaangeliyo guryihii, in la diiwaangeliyo waxaasoo dhan kowrkeedii meeshaan ku aragtaan. Waxa keliya hadda aan dhisayna waxa weeye structure-kii weynaa maaragtay sare ee applicationkaagu ay yeelan lahayd ayaan hadda ku mashquulsanahay. Marka si aad usii fahantaan, applicationkan weyn ee aan generate gareynay ee ka kooban back-endiga iyo front-endiga ayaan sharaxayaa waxyaabaha ay u kala qaybsan tahay kadib ayaa marka wixii anaga goonino sida aan doonno aan customers garaynayna oo wax uga bedeli doona hadii la yiraahdo. Aan dib u noqdo, aan ka hadlo Jay Hipsterkii qaybtiisii koowaad. Aan kaga hadlayay waxyaabaha aan doonaya inaan idin tuso marka horta koo waxa weeye steps-kan baan raacaynaa ama topics-kan ayaan raacaynaa intii aan ka awoodno ilaa iyo waxa weeyaan filayaa todobo baan intaan ka samayn karno. Way badan yihiin, waxyaabo badan baan noo dhiman, gadaal baan kasoo qaadan doonaa, balse inta ugu muhiimsan hadda aan doonayay haddaan ka abargarayn kara maantayto in aan ka abargarayo waxa weeye qaybta intan koo. Horta waxaan ku bilaabanaynaa inaan idin tuso demo sida u shaqeynaya waxa la yiraahdo user management systemka aan samaynay, sida user-ka loo manage gareeyo ama qofku inuu isdiiwaan gelin karo, qofku inuu mataqaana account-kiisa activate garayn karo, in qofka ama qof kaloo admin ah uu diiwaan gelin karo iyo waxaasoo dhan inaan ka hadalnaa rabnaa oo aan tuso wax systemka wax adiga ku sugaya shaqo ku sugaya in lagu qabtay oo bahalkii. Waxaan kaloo doonayaa inaan tuso meeshii aan ka istaajinay casharkii hore ayaan maaragtay kasii wadayaa oo halkana aragtaan terminalkana aragtaan afar qaybood buu kala qaybsan yahay, qaybtan kore, qaybtaas kore, iyo qaybtan kale ku xigta, iyo qaybtaas dhexe
أو صدحات يقيبتان أغوه سيسا إي database كبير إن هدا حاسوستان ميدو البابا ماشا عن إيدي شاق يقيبتو أي كرزر كجوكتو إي بلينك غرين إيسي بود بود إيسا هدا ترابتد واحا أي تهي إنا أغاتد هلقا ساموحان labels بأي دي قليي هدا ماشا هدا أي كرزر كجوكتو وان MySQL server كبه هدا جوغنا أو databases كيني هلقا بأيان كأركي كرنا هدا نرمنا إنا كوا كورا تقنو كان ميت كان كورا إن وحاوي يواكي إن gateway halkan kama eegi kadid laakin in waxa weeye marka hore aan attacked weeye marka hadaan tagno adana way isbedeshay gateway-gi weeye gateway-ga waa qaybta front end-ga ahayd aan qaybtan kale iyadana aan si aad ii xasuusiyo ka koraysa gateway-ga aan hadii aan tagno iyadana waxa weeye aan hadaad eegtaan waa national property registration key qaybti back end-gi microservice-gi galyara ee gadaale aan kan ugu koreeyaan hadii aan fiirino sagona waxa weeye waa jhipster registry isku xirayay oo service discovery ga and isku xirayay mataqana gateway ga back end ga and maxaa jira back end ga ah and microservice ka iyo microservice kale oo badan baad aan ku darnabo meeshii dhexe ay iska dhex arki lahaayeen oo mid walba oo mid kale markuu doonayo inuu la xariiro dhila xaqiiq xaqiiq u raadiyo qofkan u raadiyo ama system kan u raadiyo and sidaas marka aan faahantaan ka bacdi waxaan sameeyaynaa marka and waxaan furayaa maadaama hadda ay noo wada kacsan yihiin sidaad aragtaan and sad inta way kacsan yihiin database ka hata way fashadan tahay and local database baan isticmaalayaa sida 10 kii hore aan idin kugu sheegay and way fashadan tahay marka waxaan sameeyaa un demo giiba ila tusaya oo iska xiraya waxaan tagaynaa localhost 8080 oo port kan nagu jira ay tahay and jhipster gateway halkaas nagu kacsan yahay sidaad aragtaan and waqaybti waqad wadibari doona qaybta laftigaada profiles kina ka hadalna meesha san rabay waxaan sameyn ka dhaa account meesha ay ku taala halkaas hosted and sign in ayaa haddii username iyo password ku leedahay gilaadahay hadii aadan lahayn register baan leena markii aan register gareyno and waxaan leenahay jaamaca oo bixinaya magaca username key jaamaca ay ahaado email keyga ahmeddin@lulsolutions.com password ka waxaan ka dhiganayaa admin 1234 kana waxaan ka dhiganayaa admin 1234 ku celinaya 34 register baan leeyahay sida aad muuqata iyo muuqata aan u registeray registration wala save gray buu leeyahay aan hadaan rabno inaan ka eegno dhinaca database ka waan ka eegi karnaa aan balse hadaan damco inaan galo ma gali karaan filaya aan waxaan ka dhignay muxuu ahaa jaamac ma ah waxaan ka dhignay wala aan iska xiray isoo waxaan isku dayayaa inaan database ka eego magacii aan geliyay intaan magac kale ka sameyn lahayn select all from user jhipster user jhipster user ayaa ka sala gelinaya order by id malayahay I'm not sure but okay ke jaamac weeye probiye ana kala baqalbiye ma hayna suuday okay sida aragtaan horta waxyaabaha aan doonayay inaan soo waxa weeye marka hore halkan inta aan joogno and user kasta ee la diiwaan geliyo and aniga code ka 10 kii hore idin ka tusay meesha uu ku jiray markaan idin sharaxay liquid base ka qaabka uu code ka and database ka into general mar walba into uu qaato oo database cusub ka inta
وسمية أكو حرانية مركز سكيمة عصب سمية ستيد إن إن هل كان هذا سد تابل كان إن واحد كجرة أكشري وينين يا إيسك كنترول زي كنترول بي زد وين وينين يا سياد وركتان أو نغطو إن إيسك فورمات في عم بنسك دي أنا سمية جي هوبلي شو ذا كله أوكي كلامي أوكي إن هذا السقف غاب في عنا وسامي ما كنا هني سيدا هذا أركتان إن أي دي بمدول بلية هاي إن 1 2 3 إن ويو تيبل كان يوزر كأهم مثلا أدمين كوكا العمل لوجين كمر كان سمينا كان هذا سمينا وكان الجامع باسورد كي أن سمينا هل كان كومي أركي كرتيد ويا سبرينج سكيورتي أيا كجرا أبلكيشن كينا أو أه هدي قف والبو باسورد كيس انت سيدان لو قال ايا لحد لها او متقنا ادمن 1 2 3 ايا وحا لو بدلي سيدان اد اركيسان وا باسورد ك هاش كيس لا سيف غريا ان جافا كود ايا و تو كود كاغي قاتو ان جافا او سيرفيس با و هو بدلايا كود كاغي هاش كاغي ي و هو بدلايا مخا يرا باسورد كاغي و هو بدلايا هاش كان سي ان لا حدين ان ايميل كي واكنا هاد انجليني هلكاس ان بدكو اركرتا ان اكتيفيشن كيغاس هو ماركا هاد ابلكيشن كانو مخا يرا اكونت كانو وحان فيليا هادان اسكو داينا ان ان غلو ان ان غلي كرنا الا ان اكتيفيشن كيغا الا ان اكونت اكتيفيت كرينا او انت ان ايميل كان ايميل بو كدريا انت ان ايميل كان تاغنو لينكي و نو سودريا لينكي غاس ان كو دفنو لينكي غان وحا لا سوده اكتيفيشن كيغا انا لا سوده او لوغو غرانيا ان قف كان لا اكتيفيت كرينا يا او كان ياهي كدب ايا لا اكتيفيت كرينا يا ماركاس ان اكتيفيشن كيغا و يونيك متقنا نمبر او تمبرري او انت لا ابورو سي قفكاس لوغو غرتو ان او ايميل كا كسو غلاي ان ما اوغان كار واي قفكا ادمين جامع كليه لوغو ما اقونسن كار كانا لوغو اقونسنيا ماركي با لا ربا ان واخ لي يرادو ان تو فاكتور اوثنتيكيشن ان لا سميه او اه ان ماركو هره قفكو اس ديوان غليو هادان اسكو دينا جامع ان باسورد كي ادمين بانيري ادمين 1 2 3 4 ودي تاني هاي سو مجد دان مركو واحد سمعني نا ان ايميل كي كان فيرنا يا جيميل كبح كان ممكن أقول رأيه أقاسو قصو قلي إن إيميل كو صدر رأي دي جامع بولي سمو جديد gateway account كاقي والا create grey فلان كودو فو link كان سي أدو activate grey سيد activation key كان دي شيئي يو database كان كفيرن إني واقاس هالكاسو كجرا إن مركان كودو فو نو إسلا مركبا service با أركايا إن هدا إكتان service كلب تيسو activate با ماشا كتالة سو وا كودو فو نينا good جاي هيبستر ايا هوريكا سوكاي ان غيب تي سي انجل ركو حين نو شاكتي ان اكتيفيشن كي او سكسسفول اها حتى هدي مركا ان اسكو داينا ان لوجن سمينا اكونت كي ما دام اكونت كي ني اكتيفيت غري ان ادان جامع كل فنو انا راهنو ادمين 1 2 3 4 هوبفلي و نو غلايا و غلا سيدا اركتان و هدا غودهان كو جيرنا ان اكونت كا دام فيرنو سيتينج كان تيجي كرنا ان ماشي سي كوبرنت هاي سيتينج كا ayan taken waxaan kala rabaa inaan fiiriyo inaan ida tuso en wada ba edit descending limit 1 keep them back in rabaa inaan arko ma rabaa in ah ah ma baahni okay for ego part sidaan iga dhigba so keen wouldn't be had the and diwan gashanay wa kana and sida aad aragtaan hadda first name ka iyo last name ka waxba marka ugu horeeyso account ka la generate gareynayo and form ku use first name ka gali last name ka gali ma uusan dhihinin email ka kaliya naga qaaday iyo magaca login ka aan ka dhiganayno laakin first name ki waa kana last name ki waa kana waxyaabo kale waxa ku jira in waqtigii la modify gareeyay iyo luqada in la activate gareeyay in halkaas activated was omitted in la activate gareey waxa soo noqday halkaas ee dhigayta marka waxaan u baahanahay in aan hadda magaca iyo user magacaana aan ka bedelno qaybta setting ka tagayna magacaan ku darsanayna ahmed
ama jaamac cali iska dheh luqadda waa english halkaas inta kadib settings waa formkii qaybtii kale marka waxa weeye qaabab laba qaab baa jira oo qofka hadaa rabtid marka ugu horeysan waa weydiin kartaa magacaaga gali username ka gali waxaas loo dhigi kartaa hadaa rabtidna informationka si uusan registrationka dadku ma jecla si informationka ugu yar aad uga qaadatid hadhowna markaa gudaha gashid aad leedahay profilekaaga update garee qayb qayb qaybtan hadda update garee qaybtaas ku dar magacii ku dar waxaas ku dar aad ii kadhid waxa u baahan tahay keliya marka ugu horeysa qofka aad diiwaangelinaysa laga qaata good practice ahaan marka wax badan ma hayo sida aragtaan intis nooguma jiraan waxba nooguma jiraan gidiis ma aragtaan marka qaabkan waa qaabka loo create gareeyo qofka ma aragtay akhbaartiisa iyo waxaas oo dhan looga generate gareeyo marka laba qaybood ba application kasoo gali kartaa dhinacan waxa weeye qofaanan systemka waxba ka aqoonin marka ugu horeysay websitekaaga arkay ama applicationkaaga doonayo inuu isdiiwaangeliyo qaabku isku diiwaangelinayo system waxaad siisay meel public ah oo waxaan systemkan waa public meelshaas uu kasoo gelaya register buu ku dhufanayaa akhbaartiisuu gelinayaa email buu helayaa sidaan buu caadi waxaa kaloo jirta qaab kaloo loo sameeyo qaabkaas waxaa isticmaala admin haddii marka hadda aan galo oo account kale oo admin aan ku galo oo adminku qof waxa weeye wax walbaba arki kara awood u leh inuu systemka oo dhanba maaragtay admin baan ku galayaa admin baan ku galayaa okay sida aragtaan waxyaaba badan uusan kii hore uusan lahayn bu halkaadaa qaybta administrationka wax badan baa maamuli karaa soo majidid maadaama qofkan uu admin yahay qofkii hore waxaan muusan arki karinin ma maamuli kara kan awood buu leeyahay systemka wixii la xiriiru arki karaa oo caafimaadkiisa la xiriira ayuu arki karaa in discovery compositka soo majidid iyo waxyaabahan oo dhan in eureka waa halkii serverkii inuu ku xiran yahay disk spacekiis inuu fiican yahay databaseka inaan ku xirannahay elastic searchku inuu kacsan yahay history waxaan dhan waan ka hadli doonaa gadaal baan uga hadli doonaa shakadama uga hadli karaa uga hadlaya marka dib ii celi waxyaaba badan buu arki karaa waxyaabaha marka aan doonaya inaan arkto waxaa ka mid ah si qayb wuxuu leeyahay gooniya oo user managementiya iyaduna qaybtan user managementiga qofka adminka ah ayaa wuxuu leeyahay awood gooniya oo qofku raba ku arki kara akhbaartiisa dadka la diiwaangeliyey in qofkii u dambeeyo la diiwaangeliyey waa kana magaciisii waa kana accountkiisi way activate garaysan tahay maaragtay rolka userka rolku waxa weeye marka boga aad gashid qofka adminka wuxuu arki karay iyo waxa qofkii kale ee jaamac la yiraahdo uu arki karay laba waxbay kala ahaayeen systemka sida uu ku kala aqoonsanayo dadkan waa profileka oo rolka la yiraahdo waa rolkan wuxuu eegayaa codeku wuxuu yaqaanaa pagekan adminka meeshan masalan hadda menugan adminka ah qofkeebaa arki kara ma qofka rolka adminka iskala arki kara mase qofka rolka userka iskala arki kara qofka rolka user hadduu yahay ma arki karo hadduuse user iyo admin hadduu isku wato waxaa laga yaabaa inuu arko oo admin buu yahay marka waa qaab codekaaga qayb resourceskaaga aad ku kala qayb qaybinaysid adigoo dadka u sameynaya title iyo roles u sameynaya dhahaya dadka manajerada ah intaan waxaan bajajkan bay arki karaan dadka mataqaanaa ardayda ah bajajkan bay arki karaan dadka saas ah qaybabka wixii qof walbaba inta la xiriirta ayaad HTML-kiisa iyo mataqaanaa iyo java codekiisa waxaa leedahay masalan methodkan oo kale camal oo registerka ah ma rajis garayn karo qofka ilaa userka rolkiisa uu yahay admin oo kale camal masalan saasun baa leeda marka sidii oo kale camal buu halkan qofkan adminka halkan new user uga create garayn karaa laakiin markaan magacii oo dhan buu siinaysa uma jidid first name last name maadaama uu qofkan uu internal yahay qofkii markaan create garaynaysid marka waxaan create garaynaynaa qof kale masalan tusaale ahaan farax sugule okay loginka farax ka dheh sugule abdulle iska dhismo qaataan ba isku dar okay magaca ka email kanaan u sameynaynaa waxaan u sameynaynaa email shada aan u sameeyey kanaan ka baxaynaa email kalaan sameeyey oo aan doonayay inaan idinku tuso qaabka hadhow jhipster loogu daro inuu email idii soo diro waa laga yaabaa inaad aragteen inuu emailkii hore linkiga hore emailkiigi caadigaaba igu soo diray qaabkan u sameeyey oo jhipster uu saas u sameynayo stepska dambe ee topica ayay ku jirtaa oo aan idin tusi doonaa registration xagee joogay baki cari qaybta userskan joogay samaynaha okay
ايميل كان اكو درايا او اقول لك ناشونال بوب او جيميل عادي او انا ان دي وان جليي نات بروب ريجست او بروجكت كان اقول لك ان انا اذا كنت صح ان هل مربان هذا ربع اكتيفيتر حكا كان دي كرا ان ماشي ايميل كا او كسو درايا قفكو لقد لبا لقدود ايو تاجر سيستم كيو انجلش يا بهلكي متك ان دونيو رول كان ربع ان سي يوزر بان سي انيا انه قفكن يوزر ان نقود بان اسكو ديا يا لي مره اخرى ان ان اسميه okay automatically we activate creation yeah hey and iga yara amalina marka activate ku dhufanayay and oo qofkii hadartan si toos ah ayo halkaas email kiisa u fiirinayna walaan eegna inuu email kii wax soo diray marka admin ka buli ma eegin marka admin ka yahay in nat password kiisa admin asagana inuu hayo marayna yeah 34 1234 kadi hamla. Yep. So sa'adwa 352 actually yeah oo tii hadda aan duubayo 10 ka and 352 ay ahayd activation link uu isoo diray and u leeyahay activation kaga hadii marka database kan ku noqono meesha database ka aan eegno and qofka ugu dambeeyay ee la diiwaan galiyay by the way user order by id waxa ay order oo igu order gare and id kadig descending kadig oo gadaalka hoos ka soo bilaaw kadibna halka qofka ugu dambeeyay si weey macna waa qaabka kun hal milyan oo qof aad ku jirta database ka MySQL ka qaabkan ayay ku tusaysa so marka and waa qofka 19aad karokan qofka nambarkiisa 19aad waa Farax hash code baa loo sameeyay sugulle Cabdulla loo bixiyay magaciisii kii horena magaciisii Williamana waxaan darbinaa laba aragno waynaan dhahna limit 2 si kii kale hadda magaciisii aan update gareynayna aan u aragno labada qof u dambeysay si baan leeyahay mid waa Farax oo ka soo jeedid sugulle Cabdulla kan loo bixiyay kii horena wuxuu ahaa 19 ka jaamac Cali buu ahaa waa qofkii loo wada bixiyay aan ka soconayaa waqti badan ku dhimeenin idea waa fahmaysan feature kan ah in qofku uu maaragtay is diiwaan gelinayo iyo bahalkii waxaan kala doonayaa inay halka inta halka aan joogo inaan ciidato soo en waxyaabo badan baan sameeyay wili qofka waxa jirta feature kale oo gooni ah oo gidisan tan oo la yiraahdo audit hadda misal hadaan qaybtan tagno en qaybtan audits ka hadaan tagno meesha ku qoran tahay audits ka waxaad arkaysaa in باش قدام بس هدي أنت من البيج إكستين حكى مسح ووقف قدام بي أدمنك أيا صوغ علي جامع أيا وح يسمي لوجين أوثنتيكيشن سكسس أي يسمي سو مجدا وحوي وح كست تلعب كست وصقف كست وسيستم كاجا صوغ له إن اللوجين كل سمية إن وح كأك كرتا هلكن هدي قفلة ديليت كرايو هدي قف مرتغانا ولي وقدر كرتا وحيابا أوردت كوكو في عينيا وحاوية وإن لسل حساب تما سيستم كان وحالقيا بينا الدورة دتو سمي سيد أسي سيد إن قفو قبل إسكا ترترو إن سيلا إسكو قاب صدقو اللي يراد ياه كدن بي ترترتان كي ما أهان إنا تراد ورهيب لو ياه سمي إيمان سيستم كاقا إنا أمين تدوي و هالكن كما أرسيو مجد أوردت كلا ما ترتري كراماشان ديليت يا بحال كامل يكرتي قفو إلا powerful بتقانا إن admin using it oo haysta ma hane iska ma tirtiri kadid marka halkan kulay kama tirtiri kadid dadka caadiga ah regular kana waxaad siinaysa role noocan oo kala aba siinaysa marka qofkii inuu account ki login sameeyay halkan aad ka arkaysaa haduu qof delete gareeyo inuu delete gareeyo halkan aad ka arkaysaa kaafi baa soo galay admin ki mantaqana jaamac baa soo galay system ka soo galay qofku waqtigu soo galay waxa soo dhan baad arki kartaa steps kala events badan oo kala ku dari kartaa oo ah delete buu sameeyay qofkan update buu sameeyay qofkan waxa soo sameeyay qofkan oo ah systemka aad kala soconaysid user kasta hadii 2 milyan oo qof ay yihiin aad diiwaan gelisay iyo hadii 5 qof ay yihiin aad kala soconaysid qof walba tilaabada uu qaaday systemkaaga aad kala soconaysid oo la monitor garayn karo la ogaan karo la isla xisaabtami karo taasi waa taas aan ka gudubno qaybtii shin I need to go back right let hada account key aan ku sameeyay presentation ka kaba marka waxa isticmaala Google presentation sa isticmaala ay fudud inta PowerPoint iyo waxa aad u arkaysan la okay la centriga ku soo noqonay
qaybtan hadda adminkan waa ida tusay iyadoo yar normal user ah waan sameynay waxyaabaha aan doonaya marka inaan ka hadlo aan doonaya inaan in saddex qaybood horta inaan in kan waa kan haa rabbi marka waxaan doonaya inaan ka hadlo oo kale midda labaad waxaa loo yaqaanaa system spring system common layers waxay dhahaan halkan baan idinka tusi doonaa what pages ka aragtaan in ayaga aan ku bilaabay waxaan isku hayay inaan kuwa kale marka hore idinka bilaabo laakiin dhibaato waa idin weynaynaya waxaa jirta saddex layer oo waaweyn oo systemkan jhipster uu generate gareeyo maadaama systemkan uu spring boot yahay application spring bootkana saddexdan qaybood oo waaweyn ba alaaba mataqaanaa codekiisa loo kala qaybiya iyagoo la eegaya shaqada ay qabtaan qaybta koowaad oo ah web layerka saddex horta waxay kaliyan waa web layer service layer iyo repository layer web layerku waa frontiga meesha ugu horeysa ee publica sida ay ku qoran tahay aad aragtaan halkaas haddii clientisku ama qofka hadduu doonayo inuu systemkaaga access gareeyo gatewaygiisa meesha ugu horeysa ee uu kasoo gelayo systemka ay ka mid yihiin waxa filterska la yiraahdo controllerska la yiraahdo meesha ugu horeysa wax codsiga qofkaas http requestigaas qabsanaysa ayaa waxa la yirahdaa web layer si gooniya ayuu marka classic gooniya ama components gooniya ayay leeyihiin waxaa kaloo jirta iyadana service layer qayb kale oo qaybtaas markii codsiga ay hesho ay usii gudbiso oo la yiraahdo service layer oo ujeedku ay tahay wixii business logic gooni systemkaaga u ah haddii ay tahay maaragtay in la diiwaangeliyo magaalooyinka la diiwaangelinayo haddaad doonaysid in inta aadan diiwaangelinin system kale oo google services kale ama system kale uu qof kale sameeyey inaad inta wacdid data kasoo qaadatid aad datadii inta aadan safegarayn qayb ka mida aad ku dhex darsatid kadib aad datadaada safegaraysid meesha maamulka iyo waxyaabaha fara badan ee aad ku samayn kadhid waxaa weeye waa qaybta service layerka ee codekaaga adiga goonida ku ah badankiis u gelay waa qaybtaas qaybta kaloo ku xigta waxaa weeye markii intaas aad samaysid oo wixii aad diyaar garaysatid ama aad doonaysid inaad database-ka wax kala soo baxdid ama aad doonaysid inaad ku xareysid qayb kale oo aad sii maraysid components kale oo gooniyaa jira oo repository layer la yiraahdo oo database-ka kugu xiraya oo kuu ogolaanaya inuu database-ka aad kala soo waxgelisid ama aad kala soo baxdid sida caadigaana databaseka waxyaabaha ku jira domain waxa la yirahda entitieska la yirahdo databaseka tables baa ku jira tableka user tableka waxaa ku jira authority gaad aragteen table waxaa laga yaabaa hadhow inaan sameyna la yirahda region mid la dhaho mataqaana state mid la dhaho property waxaasoo dhan mid walbaba entities wax la yirahdo ama tables baa matala tableskaas markii ay repositoryga yimaadaan dhinaca javaga aad rabtid inaad matashid waa inaad mapping ku samaysaa waa inaad tirahdaa table kasta waxaa ii matala classkan ayaa waxa ii matalaya classkan magaciisa haddii tableka magaciisa user la yirahdo classkaga magaciisana table waxa la yirahdaa user baa la yirahdaa marka dhinaca JPA-ga ama repositoryga JPA buu isticmaalaa waxaa la yirahdaa magacaas entities baa la dhahaa waa table kasta oo databaseka ku jira waxaa matala class spring bootka ku jira oo qaybta JPA-ga repository layerka ku jira oo entity la yirahdo kadib haddii aad u baahatid in aad masalan qofka userka ah markii login qofka uu sameynayo clientiga soo dalbanaya oo webka soo weydiinaya wuxuu rabaa inuu ogaado userka magaciisii tablekii dhan informationkiisii buu rabaa inuu ogaado balse laakiin qaybo aadan u baahnayn inaad bixisid baa iska jira sida password iyo wixii oo kale camal si markaas entitieskiya waxaa usii bedelaysaa wax la yirahdo data transfer objects wax la yirahdo oo loogu talagalay in datada laiskugu transfer gareeyo clientiga iyo serverka macnaha magacii baad gelinaysaa meeshaas tools noo ogolaanaya inay convert gareeyaan baa jira oo datadii passwordkii baad ka reebaysaa creator date iyo waxaas iyo waxyaabaha uusan u baahnayn clientiga information badan buusan u baahnayn waqtigii la create gareeyay uma u baahna in activator ay tahay iyo in kale uma u baahna keliya wuxuu rabaa usernameka passwordka loginka usernameka iyo loginka emailka laga yaabaa inuu u baahan yahay ama akhbaaraha kale oo mataqaana yaryaro udhudhow marka data waa qaab objectiskii kasoo baxay tableka tableskii entitieska loo bedelay kadibna lagu sii bedelayo DTO-ga ama data transfer objectiska weliba waxyaabo kaloo dheeraadaad kusii dari kartaa markaad clientiga u diraysid
ان waxa kale oo jira iyadana wax yiraahdo model view model view oo dhinaca marka uu doonayo client inuu la xariiro webka ان qaabka objectives kan مثلا ugu soo dhiibayo ان webka wad arki doontaan gudaha ka arki doontaan ان markii aan sameeyo baan gali doona marka saddexda layer ee code ka u kala qaybsan yahay badankiis ان waa saddexdan ان qaybta koobaad oo ان web layer ka ah ان loo yaqaan inta badan presentation layer ka ان qaybta labaad oo ان service layer ka ah oo iyadana waxa lagu yara ان business logic layer aldaha ان waxa kale oo jirta iyadana repository gan qaabkan ah oo iyadana loo yaqaan persistent layer ان dib baan uga baxayna inta subaan sharaxay baan filayaa ان dib nagu celi waxaan ka hadalnay saddexdan qaybood baan ka hadalnay mid walba waxa loo yaqaan presentation layer ka iyo waxa si mid walba lagu yiraahdo web layer ka presentation layer ka loo yaqaan iyo gidigood inta aanan u gudagelin diagram kan waxaan doonayaa in marka hore intinaan idin wareerin dib baan u noqonayaa qayb kale oo dheeraada ayaan ka wax kale oo dheeraada ayaan ka hadlayaa project-igan hadda aan sameynay gateway ka kooban iyo microservice ka backend ga ee jhipster uu nooc fududeeyay inaan sameyno sida maalintii hore aan ii sheegay waxa weeye waxay la mid tahay anagoo saddex bilood ilaa afar bilood code qoreynay codekayga meel geynay meeshaas baan hadda ka bilaawnay labaatan daqiiqo wuxuu noogu sameynayaa saddex bilood codekii aan qori lahayn weliba iyadoo lakala soo qaadayo inaan naqaano wax walba oo aan anagu dhahay dad ويران لباتن سنة experiences إن نتقن system إن system يدا سمعناي إن سيدا عادي أهنا إن وقت جم أنت إن جوجنا إن قف كود قراءة أو إنت فرت قا تقرأ ما تقنا وقف ما تقنا إن آد ما تقنا حقيقة أهر مرسنين وقت جم واحد أنا ما قاعد أبيح وحوي assemblers وي وأنا تقنا وح كست أو آد ربتيد إن تقرتيد إن وحلاقيها بقى أما أيد عكرتا أيتا بقول كي بس عشان يشان إنه قف كله هري وقري kaliya waxa muhiim ah inaad taqaanid waxaas kala qofka uu qoray sidii aad ku heli lahayd iyo sidii code-kaaga aad ugu soo dari lahayd qaybaha application dadku developers-ku ama China ha joogo ama Mareykan ha joogo ama Soomaali ha joogo meeshu doona ha joogo marka application qor la yiraahdo isku dhib iyo isku madax xanuun bay maraan waxyaabaha qaarkood ayagoo dhanba way ka wada siman yihiin waxna adiga gooni bay ku yihiin wixii business logic ah sidaad u sameynaysid sida mataqaana u qoraysid gaaday ku yihiin balse waxyaabo aad u fara badan baa jira tusaale ahaan waxaa ka mid a qaybta user managementiga hadda aynu tusayay application-kan anaga aan isticmaali doono oo dadka inay login sameyn doonaan inay passwordkeeda bedeli doonaan inay email helayaan in email loo soo dirayo inay activation sameynayaan inay account-kooda la delete garayn karaan in auditing lagu sameyn karo waxaasoo dhan waa wax anaga iyo ninka China jooga intaba aan u baahannahay marka intii aan maalin walbaba qori lahayn inagu ay hal system oo dadba inta aad mataqaanaa oo gacan furan ba inta system-yadan inta qoreen oo code-kan sameeyeen oo ay test gareeyeen ayay meel inta geliyeen bay wax yiraahdeen qofkii java isticmaalaya ee doonaya inuu user management isticmaalo code-kaas ha isticmaalo qofkii java isticmaalaya oo doonaya inuu security isticmaalo code-kaas ha isticmaalo balse waa inaad taqaanaa code-kaas meesha la geliyey iyo meesha laga doonanayo iyo sida loo isticmaalayo dhammaan inaad taqaanid ma ahan way ka fududdahay barashada inaad adigu code-kii laftigiisa qortid oo saddex bilood kugu qaadato inaad qortid qaybta user management ee keliya in waa laga fiicanyay marka waxyaabo badan qaybtan labadan bokis waxaan kaga hadli doonaa aad aragtaan bokiskan koowaad iyo bokiskan labaad waxyaabaha guud ee applicationadoo dhan ay ka siman yihiin developers-ko dhan dhibka ay qabaan oo guud ahaan qabaan adigase waxa keliya gooni kuwa ah inuu kaas yahay midkaas geeska jira oo business specific logic ah haddii aad baratid marka in sidan kuwan loo isticmaalayo waxaa laga yaabaa application dadka kale ay lix bilood ku sameyn lahaayeen inaad ku samaysid adigu ugu badnaan hal bil ama ka yarba aad ku samaysid waayo waxaad ka faa'iideysanaysaa xoogga dadka kaleaad ka faa'iideysanaysaa iyo waxyaabaha kale ay sameeyeen waxaan halkaa marka idin tusayaa inta kan weli ma aanan generate garaynin oo idinma tusi karo oo casharkan casharka ku xiga ayaan doonayaa inaad kusoo tuso idin tuso sida application-kan guud ahaan hadda aan sameynay application-kan hadda jhipster intaana way ka kooban tahay intaana waxyaabood ayay ka kooban tahay oo dadku alaaba dhibka guuday qabaan ah weli wax anagu aan leenahay kuma aanaan dareenin waxyaabaha aan doonay inaan ku sameeyo marka waxaa weeye aan idin tuso inaan marka hore intaa markaa fahantaan kabacda sida anaga kaas aan ugu daranayno si anagoo dhan u fahanno qaybta user managementiga sida
user interface ka uga sameeyay waa to really code ahan it matusin iyadoo code ina aad tusay and waxa kale jirta security qofka aan system ka oo leeyahay and security go laba waxyaabood ba hada loo kala qaybiya oo ah authentication iyo authorization. Authentication ku waxa weeye marka and system wax kale ma horta security go dhanba waxa weeye in aad hubisid system kaaga wuxuu leeyahay qaybo ay uusan qofku gali karin tusaale ahaan marka jhipster ka galeyno kale and halkan aan galeyno kale aan idin tusayo waxa jirtay bog aadan rabinin in dadko dhan ay arkaan waxa kamida boggan ba kamida haddii laftigiis aan joogno oo auditska waxa kamida qaybtan kale ee dhan ee gateway-ga ah and maragtay aad hadda aragtaan ama waxyaabahan oo dhan configuration ka kamida and sida qofkii user ki caadiga ah waxyaabihii uusan arki karinin and qofkan hadda wuu arki karaa waxa ma fududeeyay in qofkan oo user kan inta halkan yimaado oo wax ka bedeli karo oo delete kareen karo kan kalena uusan sameyn karinin waxa weeye waa security waxa weeye in resources kan waxyaabahan hadda aan arkaysaan ama book ka koobnaado resources waxa jira waxay content tiga server ka saaran ee la soo download gareynayo ee qofka browser ka inta la keeno wax laga bedelayo ama ficilada lagu sameynayo oo ah maaragtay in API la wici karo API gaas uu qof delete gareyn karo iyo waxaas oo dhan waxaas waxa lagu controla wax la yiraahdo security security gaas een waxa weeye inaad hubisid qofkan horta qofka aan aqaanamaya qof aan aqaanamaya waa authentication marka hore username kiisa iyo password kiisa ku dhiibaya magar username iyo password barku ku siiyay waxa leedahay okay table kayga user ka ma ku jira qofkan marka horeba waa ina authentication ku sameeyo waa ina aqaanamaya qofka who is he barku horta uu yahay ba and username ku siiyay iyo password ku siiyay ma isleeyihiin labaduba ma saxba qofkan hore u diiwaan geliyay miya haduu cali jaamac suu la geliyo maxaa la yiraahdaa hadii magac kale uu geliyo haduu doono cirka uu ka keenay jang wong hu chinese uu geliyo inuu systemkaagu shaqeeyo ma ahan hadii aanan hore u diiwaan gelin magar marka waxa koobaad horta authentication ku waxa weeye waruma ku aqaana who are you yata marka authentication ka marka aad sameysid oo qofkii aad tiraahdo okay qofkan waa admin password kiis user ka uu ku jiraa table ka user name ka uu ku jiraa and roles ka oo wato waxa weeye waa user and kadib ha wax badan baa marka qofkan waan aqaana waad soo dhaweyneysaa bog loogu talagalaa geynaysaa welcome baad leedahay user ow imow baa leedahay intaas waa authentication maxaa ku xiga authorization authorization waxa weeye qofkan maxaad gudbi karaa waxaan loogu talagelin inuu isku dayo miyuu isku dayaa inuu arko systemkaagu diyaar ma u yahay inuu qabto waa maxay rolkiisa rolkiisu waxa weeye waa user admin ma ahan wuxuu isku dayay inuu access gareeyo page loogu talagalay adminka waa in aad tiraahdaa rolkaaga authorization waxa tiraahdaa laguma ogola magarad unauthorized user baa tahay qaybtan ma geli kartid magarad marka qaabka authorization ka lagu kala ogaanayo qofkan ma username ba maxaa yiraahda ma admin ba mase waxa weeye waa qof caadiya oo aan admin ahayn ee user ah access control waxa la yiraahdo access control kaas waxaa lagu sameeyaa waa authorization ka iyadoo roles kala isticmaalaya leeyahay qofkan rolkiisu waa user ma arki karo pagekan qofkan rolkiisu waa user ma API gan ma wici karo weye marka qofkii waa taqaanaa already waa taqaanaa laakiin authentic awoodiisa wuxuu qaban karo qolka uusan geli karin iyo qolka uu geli karo waa inaad taqaanaa taas waa qaybta authorization waxa kaloo jirta iyadana applicationada dhan waxay ka sameyn yihiin oo ay kamid tahay security ka markaan kasoo tago API access rate limiting API waxa weeye masalan security-ga qayb kamid ah baa anagu arkaa oo in aad tiraahdid masalan API baad haysataa lacag baad ka dhigtay waxaad tiri API-gan qof kasta oo doonaya inuu download garaysto cimilada maanta ama serverkay ka download garaysto ama qof kasta oo doonaya in tusaalehan oo kale aan qaadano in uu arko propertieska 200 oo property ayuu qofkii maalintiiba raadin karaa ma doonaysid intuu qofku java intuu qoro API-gaaga for loop simple intuu uu sameeyo API-gaaga uu mar walbaba soo waco oo uu 8,000 daqiiqadiiba mataqaana dhowr server oo wada thread inta ka geliyo system waxa la yiraahda denial of service uu kugu sameeyo oo systemkaaga every secondba uu intaasoo request helo oo qofkan keliyana uu ku dayay inuu systemkaaga shutdown ka dhiga awoodiisa processingkiisa dhanba intuu kaa qaato qof kale wax u sameyn waayo
marka si aysan taa u dhicin laba qaab qofka lagu lagu sameyn kara access bridge ad system ka jeeb hipster kala wuxuu isticmaalaa qofka username kiisa haduu login gareysan yahay wuxuu fiirinaya login username kiisa admin meesha ka ahayd ama jaamac kale ka ahayd buu eegaya wuxuu leeyahay jaamac meeqa mar buu isoo wacay daqiiqadii u dambeysay oo app system ka soo access gareeyay hadii uu kun mar hal second mataqana hal daqiiqo gudahood wax kun mar mataqana soo access gareeyay system kayga waxba qofkan ka khaldan inuu shaqo anigu sameeyo rabaa inuu dib ii geysto rabaa waa limit gareynaya mar save requestigiisa markaa helo ma process gareynaya database ka uma sii dirayo mataqaana business layerka uma sii dirayo repository layerka uma sii dirayo database ka uma sii gudbayo isla markaba horaan ka celinaya waxaan leeyahay waa limitkaaga waa dhaaftay haygu soo mashquuleen qaabtaas baa iyadana loo sameeya masalan oo inta hit at rabtid si aad u controlshid waa laga yaabaa inaad aragteen API-yada qaarkood Google oo kale markaa gashid inaad intaasoo marbaad wici kartaa haddii kale intaa wixii ka badan inaad lacag bixisaa baa lagu leeyay waa qaabka loo controlo waxaa kaloo jirta internationalization iyadana oo luqadda qaabkii website-kaagu apps ama hadda masalan jhipstro kale markii aan tagnay luqadda kale waa bedeli kartaa language ka Faransiisna u bedeli kara Ingiriisna u bedeli kara hadaan page ka hore tago hada wixii luqadii wixii dhan si vous avez des questions waxa baan garanaya a propos de je hipster if you have a question or something like that ma sha taala ceci est votre page whatever wa ila wiin badan marka luqadda anyway sasa u bedeli kara oo ta maanta internationalization ka wax gooni aniga ee ahma ahan wax qofka Soomaali joogini oo ah ma ahan waqf wax dadku dhan developers ka ama China ha joogo mar walba inuu qofku luqad af Soomaali af Ingiriis u kala bedelan karo ama Chinese af Ingiriis u kala bedelan karo laakiin steps ki iyo loo marayay J-Hipster ka waxyaabaha ay ka caawinayaan marka waxa weeye wixii dhan hore u sii configure gareeyaan adigu waxa weeye horey ka isticmaal uma baahnid ba maaragtay inaad mid cusub adiga qaabkii username key password kala sameeyay aad sameysid dib ugu noqono internationalization ka waxa soo hadalnay qaabka database access database ka qaabka loo access kareenayo in sida repository layer ka sida best practice ka waxa soo dhan waxa soo hadalnay drivers ka xataa laftigooda dad baa ku qoray masalan java ka ah MySQL ka kula xariiraysid waxa soo dhan bigidi code kaas wax soo qaadanaysa hore waxa u baahan tahay ma aha wax J-Hipster intuu noo soo aruriyay hal meel noo geliyay mailing waxa kamid sida emailka aan u dirsanayo kale emailkii waan helay sida arkayseen J-Hipster baa isoo diray emailkayga caadiga ah private-ka ah ama company-gayga ku registeraysan buu ku soo diray waxa jirta iyadana load balancing waxa weeye qaab hal server oo kale haddaad haysatid load balancing uma baahnid sababta hal server kaliya oo dadku codsi soo dirayaan oo soo dirayaan masalan waxaan haysanaa hal gateway oo kale halkaas gateway-ga isaga wax badan ma process gareeyo microservice ku sii gudbinaya microservice ka processing badan sameynaya laakiin waxaa laga yaabaa in halka computer ee microservice kaas kugu jiro uu qaado kun qof kaliya haddii ay kugu 3,000 oo kale ama 4,000 oo kale qofka ay yimaadaan server kaaga ma shaqeynayo marka waa in aad scaling inta ku sameysid aad weynaysid aad raadid okay hal server oo kun qaaday hadda markii hore haystay waxaan u baahanahay 3 server ama 4 server oo min kun kuna u baahanahay oo kale laakiin 3 server oo load balancing aad ku sameysay waxa weeye waxaad u baahan tahay codsigii markii gateway-ga u yimaado maadaama gateway-gu quick yahay isagu uu san processing sameeyayna kaliya wuxuu sameeyaa yaan u gudbiyaa leey codsigan yaa process gareynaya 3 server kaagi yaa waxaad koobiyeenaysa 3 mar baad koobiyeenaysa maadaama isku shaqay qabtaan ama 4 server baad ka sameeyaysa waad u kala dirdiraysa waxa leedahay markii codsigu gateway-ga yimaado load balancing ku sameeyay wuxuu leeyahay waa u kala qaybinaya marka si cadaalad ah u kala qaybinaya round robin baa sameeyaa kan koobaad baan u diraya codsiga markii kan koobaad codsi labaad markuu yimaado kan labaad baan u diraya codsi saddexaad markuu yimaado kan saddexaad baan u diraya macnaha waxa weeye gateway-ga wuxuu ku sameeyaa in serveradaada loo kala qaybiyo distribution equal mataqana distributed loo sameeyo distribution lagu sameeyo maaragtay traffic imaanaya in loo kala qaybiyo marka load balancing inta wax kale ma ahan waa load key oo la balance gareynayo oo loo kala qaybinayo inta microservices ee aad sameysay sidoo kale waxaa kamid ah J-Hipster registry-gan aragnay oo service discovery-gan oo sameynaya login key ba kamid oo developers kodan isku dhibay ka qabaan laakiin hadii common framework la sameeyo oo login ku waxa weeye marka system-kaagu uu run gareysmayo aad doonaysid in aad aragtid waxa uu sameynayo
waxaad qora line walba oo code-ka kamid ah waxaad gelinaysaa qoraal yar baad gelinaysaa oo kuu sheegaya in qaybtaas code-kaas uu line-ka uu code-ku maray haddii exception uu dhaco kale camal ama cilad ay dhacdo kale waxaad leedahay exception-kii dhacay yaa meeshaad magaciisa qoraal yaroo sharaxayaad gelinaysaa exception-kii stack trace-kiisii log file gooniya lagugu qoraya filekaasaa ka arki kartaa marka qaybta login-ka arki kartaa testing-ka kamid ah application-kaaga markaad testi garaynaysid oo in ay shaqaynaysa iyo in kale adigoon server saarinin iyo ama waxa la yirahda integration testing ama unit testing aad samaynaysid waxay doontaa hadaba intaba halkaas aad ka samayn kadid network access retries baa jira iyadana oo masalan sida hadayta load balance-ku kale markaa ka hadlaynay marka uu isku dayo systemka gateway-gaagu inuu u gudbiyo mid microservice-ka kamid ah uu yiraahdo okay codsigan baan kuu soo gudbiyey qabso balse laakiin microservice-ka uu dansan yahay in uu retry samayn karo mid kale failover ku samayn karo mid kale usii gudbin karo monitoring baa jirta iyadana oo ay kamid tahay systemkaaga halka serverkaaga wuxuu leeyahay resources buu isticmaalaa CPU buu isticmaalaa inuu kacsan yahay in kale laftigiisa memory buu isticmaalaa waxaasoo dhan qaybtii hadayta administration-ka haddii aan fiirino qaybtan metrics-ka monitoring-ku waa kana saad aragtaan application-kan JVM metrics buu ku tusayaa halkaanba si baad uga eegi kartaa soo ma jidid waxaad eegi kartaa imisa total requests HTTP requests ayaa systemkayga soo galay daqiiqadii u dambeysay imisa mar ayaa markii dadkii login lagu sameeyey 43 mar ayaa API calls la sameeyey oo HTTP requests ayaan ka sameynay browserka oo systemka iyaga aan wacnay meelaha waxay kala ahaayeen baad arki kartaa server kasta ee la wacay iyo inta uu qaatay iyo wax walba mataqaana key activation-ka la soo wacay key password change-ga soo majadid lama soo wicin weli ilaa ever weeye mataqaana xisaabtiisu kan hal mar baa lasoo wacay sida aragtaan kan get account-ga 3 mar baa lasoo wacay API badan bay leeyihiin midkan register account-ka intaas mar baa lasoo wacay inta account la rejistgareeyey oo qaybta user-ka laba account baa rejistgareena laakiin laba service bay kala mareen maadaama mid admin ahaa midna user caadiya ahaa oo halkan baad ka arki kartaa marka muhiimadu waxa weeye systemkaaga adigoo log aadanin xataaba halkan waxaad ka arki kartaa wax kasta oo dhacaya in maaragtay inta saacadood uu kacsanaa memoriga inta uu hartay inta error ee serverka mataqaana uu celiyey inta okay uu celiyey inta haddii lagu agsaa masalan qof uu isku dayo systemkaaga inuu hagreeyo kale camal systemkaaguna uu crash gareynayo uu mar walba qofkaas uu leeyahay saaxib waad gaartay xuduudaadii halkan baa numberkan baa badanaya meesha hadda 43 kan uu ka badan yahay kan baa cirki gelaya marka waxyaqaabo badan buu ku tusaya oo systemkaaga aad ula socon kartid oo aad ka warqabaysid inta mataqaanaa inta wax dhacaysa dib uga baxno okay actually monitoring kana kamid kan waxa ki monitoring kan laftigiisa qayb kamid ah oo aad ku ogaan kartid in systemkaagu wada kacsan yihiin history score ka xalli doona dib u noqon waqtigan ugu yar dheereeya intaas ku dayin API documentations baa jira oo mataqaana masalan APIs badan baa jira oo systemkaagu gateway-giiso kale marka lasoo wacayo register-ka user-ka marka aad leedahay give me list of see marka aad leedahay list streets see ama list of properties guryaha la diiwaangeliyey see API baa lasoo wacaya waxaa soo wacaya browser-ka soo wacaya ama waxaa soo wacaya haddii qofku mobile uu isticmaalayo mobile-ka android-ka ama iphone-ka baa soo wacaya kadib system-kaagi server-kaagi buu soo wacaya waxaa laga yaabaa dad developers inay jiraan oo maaragtay ku tusinaya mataqan systemkaaga sameynaya marka in API kasta oo systemkaagu support gareeyo waa waxaa qaban kartid waa inaad xayeysiisaa waa inaad tiraahdaa systemkaygu property registration weeye intaanu API oo kale intaanu waxa kale buu qaban karaa masalan waxaan halkan oo kale aad ka eegi kardhaa API iska meesha ay ku qoran tahay halkaas imisa API laba service weeye property-kaas API-yada kasa ka arkarna kanna waa kii default-ka ah API-yada lasoo wici karo in sidan loo document gareeyo oo saas inta aad ku dhufatid halkaas aad dhihi kartid okay account-ka method-kiisa get-ka ah marka qofka la doonayo in la helo haddaad doonaysa inaan qof account heshid iyo haddaad diiwaangelinaysid labay kalihiin responsiga uu soo celinayo waa kana iyadoo model ahaanana saas aad u arki kartaa iyadoo bahalkii waa document weye ku tusayaa in intaanoo account API-gan
سيستم كان انت انا اي بي اي او سبورت كريه ميدك كليه اكونت كان ريسورس كليه هذا انت انا كوجرت اي بي اي او ميد بوست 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 وي هي هدان غدا سي جرا جيت وي غلفت جي سكو انت سو كلا كو سي جرت ان وحيابها لو قلت لك علي مارك ايميل كل اكتيفيت كرينا يا كان على سو عيا سو مجدد ايميل اتكو اكتيفيت كرينا سيت كاس اي بي اي اكتيفيت بالا سو عيا ان مثل كم مركو عادي يا هي سو علي ستاتس 200 بسو علينيا ان هدي ار ودعفو او فوب علينك راه ان وحن اوريدي وسي اوقت هدي ان ار ودعو او قفكه ان لو اوغلين انت سو علينك راه هدي قف ان مقيب ان لجلينين او ادمن اسقو اهين ومقيب اسكو داي انه ادمن انه غلو كلي ان اوثرايزد با علينيسا ان وحصل ان هكذا تبات كار كرتا او اد كي كرتا اي سوق Query. Okay. Key parameter. Add. I mean, can't remember, but. So halkan marka aad arkartaa sida keelka ugu cayso ku tusaya in admin ka laftigiisa in record key si ku soo celinaya halkan soo majidid marka aad response ga aad wacaysid in marka waxaad isticmaalaysaa halkan la yiraahdo tool kan Swagger la yiraahdo oo qofba hore inta uu qareeb u ogaaday in baahida API kasta ee aad sameeyaysid ee aad soo bandhigaysid in sidan loo document gareeyo si haddu xataa qof iPhone developer ama Android developer haddu doonayo inuu system kaaga dhiso ama adiga laftigaaga haddii doonays inaad test gareysid si fudud ku ogaatid imisa API bu system kaaga taageera imisa method ay ka taageeraan oo get ah imisa post ay sameeyaan imisa delete ba ku jirta imisa waxa maxay sameyn karaan maxay sameyn karaan imisa error bay soo celiyaan status ka error hadda idii sheegayo kala dadan taqaana waxa soo dhan hadaan doonayo inaan curl ku waco oo kubiyesto hageenka kubiyeya intan en maragte waxa soo dhan en buu ku tusaya marka dadka qofka developer ka system kaaga marka back end ga sameeyay kuwa developer ka front end ga sameeyay ina API yadana u dhiibaysa kadib waa description waa system kaagi oo aad sharaxday si alaala sida u shaqeynay ayaga adiga xataa inay telefoon ku soo diraan uma baahna system kaaga hadaa tiraahd application is sameeya back end ba sameeya application android iyo iphone is sameeya then apis ka documentation ka u baahdeen waa kuwana hal maalin inay ku soo wacan ma ina system ko dhan adiga halka ka shaqeeyaan application ko dhameystiran ku soo diraan way and aan ka soconno taas and waxaan u gudbayna qaybta kale ee transaction management tiga qaybta transaction management waxa weeye database kaaga and marka aad wax ku xareenaysid een waxyaabo waxa jira inay kala xaraan aad jecleyn een tusaale ahaan in qofka marka akhbaar isla xisocdo oo qofka marka xareenaysid een aad hadana la xareenaysid maaragtay een ama gaari ama qof hal mar isla wada xareenaysid waxyaabo atomic oo aan kala xareenin ba jira een waxa laga yaabaa marka database kaaga lagu xareeyo een qofkii lagu xareeyo gaariga akhbaartiisa ama lagu xareenin midalan ama street key kale aan lagu xareenin midalan property go kale tusaale ka soo qaadanaba een marka aan property diiwaan gelinayna hadii property ga la diiwaan geliyo table gooni ay leedahay district tigana um table gooni ay leeyahay isaguna een laakiin markii property la diiwaan geliyo district tigana inta la damcay la diiwaan geliyo oo socon waayo database ki save lagu sameeyan waayo een aw midalan ama system ki istaaga ama ciladi ay dhacdo ama memory ka dhamaada computer ka ama xun u dhacaan een si database kan cilada haysta aysan haysanin server ka wax xareenaya een waxaad u sheegaysaa qaab transaction management ee aad ku leedahay war hadii aad hal mar wax ama wada xareen weysid ama wada geey ama iso wada celi way ama wada xaree wax ama iso wada celi een wax ka dhaxay ma jirto hadii aadan sameyn karin property ga table key wixii information key agelisay iga tartar marraba database kaygu in ay qashin ka buuxsamo oo qayb properties aan streets lahayn iyo regions lahayn marraba in ay database kaygu sidaa noqoto marka waa transaction management aku sheegaysid ayadana cilad maadaama ay tahay step cilad qof walba haysato adiga kaliya aan ku haysanin ninka China jooga ninka American jooga ay haysato waa code gooniya loo qoray codekeedaas qaadanaysa qaybta marka waa inaad taqaanaa qaybaha aad u baahan tahay marka hore inaad fahamsid inaad sa fahamsid haway waxa jirta deploying tools loo isticmaalo iyagana marka deploy gareeyaysid systemka and qaab loo deploy gareeyo jiro ama aku am serverka ama cloudka aku deploy gareeyo ama server aad alleeda aku deploy gareeyo ama and meel kale aad localka computerka aku deploy gareeyo qaab badan oo waxa jirta loo maro cilad guud oo dadka dhan wada haysta way qaabka lagu sameeyo marka deploying wax kale ma aha waxa way marka inta qaadatid and code kaagi aad dhameystirtid oo aad binary u beddeshid aad server gooniya saaraysid si dadku u isticmaalaan oo diyaar ay u tahay door meelood baad saari kartaa serverkaaga saaran kartaa door serveradaada ka hataa badan karo mid waxaa jira developmentiga wax ku dhisa ku sameysid mid staging ajira mid waxaa jira production ajira wiki oo si socona metrics ka kuwa data ka soo hadlaynay oo monitoring key metrics kuwaas aad bay ismaar taqaana ee iskula xariiraan oo waxa weeye data
imisa API calls ayaa la sameeyay, imisa bahalkii baa la sameeyay, qaabkaas oo kale. Fast searching in aad aad u raadisid, midkana searching-ka مثلا MySQL كلا عملوا كو أغلانا إن أتكرهز بس واحد جرى tools كلا سيدة Elasticsearch أو كو أغلانا إن أت indexed أو مثلا أنا query search أكو سميسيت أو system كأجد مثلا قيبتي user كلا عمل مركز أنتقني إن users ك أوكي أنتقني إن أكو جدا يوم في لايا كان مالهن search مالهن لكن normally ما هي أبغى مركز دوا أنا سمعنا كلا واحد أركض دونتا إن هل كان كلا waxa ku jira search button halkaas meeshaas kore aad mask iyo marayo in waxa ka soo baxaya meel aad gelin kartid oo qofka raadinaysa kaliya log by log in kaliya oo ma raadinaysa oo email oo ma raadinaysa maxaa hadii aan qorno in s kaliya aan qorno s to halkaan ay ku jirtaa kan ay ku soo saareysa s to halkaan way ku jirtaa fieldigan MySQL ka caadiga ah marka aad rabto inaad search sameysid aad raad waa inaad u sheegtaa table ka in magaciisa la yiraahdo user ان كولوم كيس اللي يراهد ايميل ان متقنا اللي يراهد ان حرف كو جرى اس تا كو بلابانايا اس سي اللاستيك سيرش كو حاسو كو فيعسو كو فاست سي و خو فيرنا و خو لاي و كولومودو دنب هل مرسو كيدر ان امس اس با كو جرت تيبل كانو دنب مركز اما امس ان دي با كو جرت اما امس قف و كو بلابانايسا ان اي اتش كو بلابانايسا كو جرت وكتوسايا marka waa kuusur waa fast way index oo weli baan isticmaalin database aan isticmaalin elastic search qaab leh raado mantaqanaad in system raado oo wuxuu raadinaya in u save gareynaya computer ka file system ku save gareynaya data dad oo computer gooniyo ama lagu shubay hadda marka development sameeyna laakiin wuxuu ku dhex sameeyaya application kaga dhexdeeda in job scheduling budget ayadana oo shaqooyinka marka aad doonaysid in way badan yihiin marka ina ila maanta dhan inaan kama dhaq kama baxayna hadii aan galno marka in intii ugu muhiimsanayd waa fahamteen fikradda waad heshaan in marka waxyaabaha kale aan doonayo waxa way qaybtana waa qaybti anaga goonidano ay hadhu aan sameyn doono in oo in maratay aan diiwaan gelinno in street-yada ama district-iga ama blog-ga ama property-ga aan delete gareyno inta waxa 4 tan mid kood aan update gareyno aan search gareyno iyo waxyaabo kale oo farabadan oo hadhow aan gelin doono oo computation la yiraahdo oo aad ku calculate gareynaysid in wixii la xariira mesela property-gaano kale hadii ay ku jirto kale in aan ku darno kale ee sheeg ama district-iga kale aan ku darno latitude iyo longitude aan doonayna inaan display gareyno API kale aan wacno Google APIs oo map kana tusaya in waa dheeraad wax dheeraad adeeg ku agooniya waayo oo services iyo waxa si aan ku sameyn karno aan ka soconno inta waa fahanteen marka baahida guud ma ay baahida tusaya ka bacdi halkaan waxa idin ka tusaya in J Hipster sida u xaliyay problemkan haystay in problemkiina haystay wuxuu ahaa qaybti guud hadda qaybtan arkaysan waxay la mid tahay labadan box bay la mid yihiin labadaas box oo si guud ah oo af Soomaali iyo af Ingiriis ahna hadda aan kugu sharaxay oo guud aan ku sharaxay laakiin tools key iyo libraries key and howshan uu J Hipster ku xaliyay aan halkan baad ku arki kartaa and oo baan ka tahay security and waa kana and qaybti maaragtay security halka ka isticmaalaya and database key waa badan baad ka arki kartaa marka in hadii aad doonaysid marka ina aragtay tusaale ahaan J Hipster marka wuxuu sameeyay isagu code kama wada qorin dadkan maysan qorin wuxuu aad sameeyay lahayd aqliga ahayd inta aad baxdid qayb halkaan ka soo qaadan lahayd qayb halkaan ka soo qaadan lahayd buunta ku soo qaaday oo waliba isku ka dardaray oo isku ka xirxiray ayuu waliba wuxuu ku tusay sida matqana configuration code loo sameeyo maxaan email ku kala marka isticmaalaysid user ka saan halkaan gali password halkaan gali buu ku leeyahay adwada wadna arki doontaan buu system key buu noogu fududeynaya and marka qaybtan hadda arkaysan oo halkaan ku magacaaban waa spring boot dependencies spring boot waa framework loogu talagalay java and dadka dibka anaga hayna haysto kala amal mar walba application dama inay raba inay sameeyaan and waxyaabaha guud ay u baahan yihiin waa J Hipster yaro kale oo xaqiiqdi J Hipster madam uu ku generate gareynayo waxaanu dhan ku jangana kana wuxuu ku generate garen karaa asiga xataa qaab marka wuxuu isticmaalaa spring group baa la yiraahdo oo xataa sida J Hipster kala amal kugu generate garen karaa laakiin asagu ma spring group kala ma generate garen karo and مجلد انجلر جي اس اي وحاس مجلد اسو جافا كليو كو اكي marka java ga laftigiisa qaab front end ga application kada loo sameeyaa jirto oo arki doona time leaves qaab lagu sameeyaa templates iyo jsf iyo jsp way jiraan laakin hadda kuwan waa way cuslaadan waa laga haray waxas waa laga baxay hadda
هذا ترند كسوعلي واحد ويقفك إن باك إندجا جافا لو سمايو إن جافا سكريبت إنه أد وقصو عن بحد إن فرونت إندجا أذقو استعماله يا أنجلا جي إس إن رياكت جي إس يو حاسيو كده من جافا قاعد أن أنجلا لا وضع بسكو حتى عصرية السعودية هدرتان أو فيلد أو أد كل جافا وحو جارا يملا باك إندجا مركل إيجو إن لغة ذا هكلا لا ترتمى باك إندجا إن جافا سكريبت إنه فرونت إندجا هو جارا يمجر مرك ما دام تحت جافا ديفلوبر تاع خاصه بتوقع سمنت انا جافا سكريبت بريت فرونت اند ذا سي اد انتجريشن كان يحاولها انه فايديست ان وان اركي دونا قيت فرونت اند ديفيدن تيتوريال كان محمد علمي بنو سمين دونا دي لا يرادو اسغا هوش فرونت اند قابل سن ان مرك باك اند قيبها انت وحيابها اي دي شيغي وها كميده ان قيبتن سكيورتي وا كان اركيسان داتابيس جي بي اي الاستيك سيرش كشرح حد ان سوشال رحي او الاستيك سيرش كوجرا ان ديبندنسي وا سبرينغ بوت كان او وسكوكا حرايا وحان رونو تسكوكا حرايا وحا جرت other dependencies او spring boot كبحسان spring boot كوحي سميان ان ماكي هورا اساق وحا عادكو وعان بحا وحا كاميدا وحلي لاذا dependency injection او اه ان ان class اد ابا هنتهاي ان سيدا عاديق اه سيدا ماكي class قرتيد جافا class كلا اد ربتيد انا استعماشيد class كاس اد very good variable هانا استعماشيد اما field هانا استعماشيد وسيدا عاركتين وحا سميسان ان something like an string st equals new string sasadhaan soma a new waxa ku qortaan uma baahnid maadaama class kad kala u baahan tahay si configuration ahaan aad ugu sheegaysaa waxa leedahay class kas kale oo string leeyahay ayaan u baahanahay halkaan in la iigu inject gareeyo oo la iso galiyo oo waliba asagoo marka ka caysid inaad inta class ka sameysid aad initialize gareysid waxa u baahan yahay dhana gareysid kana ay iso galisid marka waxa ay yiraahdaa dependency injection ah iso gali marka u baahanahay isii class kas halkaan ka isticmaalaya anigu ma rabo inaan new iyo waxa si qorqoro anigu adigu manage gare every object aad u baahan tahay marka objectiga u baahdo objects waa class kale oo aad taqaan marka objectiga u baahdo iso dib aniga martaqana waxaan rabaa ku sameysanaya marka saasay ku bilaabatay ka badan waxay bilaabeen in ay integration framework ay noqdaan in isku keenan in qofka haddu doonayo inuu application kisa email ku daro in uu email ka maaragtay in isha qaybti email ka mail ka inta kuma arko waatana email haddu doonayo inuu ku daro application kisa in qof kala wuxuu qoray in isha application ki java mail ama wax buu sameeyay spring boot ka waxay ku siinayaan ان اي محمد قنا ميثودز او اي سي ولا هذا هي waxaan u baahanahay emailing ina ku daro mid default iyo wata hadaar ka iska bedeli karta qof kale wuxuu qoray email kale java ah oo loo isticmaalayo spring boot inta habo uu support karaa waxa uu sheegaysaa kaliya kan bedel kan si asaga automatically back end wasida j hipster kan amalo hawsha nagu sameynayo ayuu qayb yar si sameynaa j hipster kan intuu waxaas ka fiiriyay iyo wax kale dheeraad oo ma taqaana aysan ku wan sameyn karin ku sii daray oo suuqa xirxiraya sistamiyadaadi een baalkii marka waxyaabo badan een ba kamida login key ba kamida sida ma taqaana meeshi wixii isqaabki login ka hadlay generic ahaa ba kamida sida ma taqaana oo u sameeyayney een waxyaabaha dheeraadka marka hadii aad doonaysid inaa ogaatid een sida ay waxyaabahan j hipster uu isticmaalo ama dependencies kan kale ee goonida ah mesela waa koobiyeynaysa google ba tagaysa mid walba ba google ba tagaysa waxa ku qoreyna liquid base waxa uu yahay iyo meesha ay ka soo qaadeen waa arkayna marka iyo waxa uu qabtay haddii marka rabtid in xataa documentation kiisa gooniyo u sii fiirisid een waxaan ku dhahay internetka waqtigiis yaa laga yaray xasan ma kay kuna amar mar uu iska bixinayo internet soo joog ee tabixiye damiye waa marka okay an ego marka hadana yep بالفعل اوكي ان وكلا marka wuxuu ku sheegaya liquid base wuxuu u yahay een qaybta u yahay code-kooda si loo qaado marka halka mid aan rabeyn aan idii sheego waxa weey halkan waxaad arkaysaan een marka aad doonaysid in aad soo qaadatid bay ku leeyihiin change sharaxaad bay ka qaadanay markii liquid base ka kuwan sameeyay misal inta badan shirkadu waxay sameeyaan een waxay sameeyaan code bay qorayaan code-ki markay qoraan adduunka rabaa inay la qaybsadaan misal open source bay rabaa inay ka dhigaan open source een meelo waxa jira la galiyo sida dropbox oo kan amal aad alaabtaada u gashatid madqana code ka meel la galiyo code ka marka laba nooc marka code ka uu source code yahay meel gooniya la gashada jirta een github oo kale iyo meelaha sare gasho markii code kaas
intelligent la compile gareeyo diyaar laga dhigo and binary code laga dhigo jar files amal amdiga wa dot jar files oo dambaysto kale laga dhigo mail gooniye oo la galiya jirto oo qofku intu hore ka soo qaato oo hore ka isticmaali karo and waxa kamida and maven repository ba jirta aan noqashan dad ku dhufatid and halkaan soo majidid wax alaalad waxyaabaha qaab waxa jira marka wa drop box oo kala amal laakin jar files ka loogu talagalay spring boot ko kala wuxuu leeyahay mail and kan ku xiran maven kan ku xiran buu leeyahay oo hadii hadda midan aan tagno class key gateway gi aan sameeyney and generate gareeyo kale and maalinta dhawayd aan generate gareeyney aan ku iska xiro class all ban leeyahay ciisan di wareerineen oo mesh oo hoose aan tago waxaad arkaysan form xml file project object model ka tom key inta yaraadi hoose ina kale waay wakana form kan waxa weeye wa maven file weeye oo us ma taqaana maven ku oo inta baxo halkaan midan wa u sheegaysa waxaad leedahay account properties ka versionadooda iyo waxaad dependencies ka rabaan aad tuso hoose ina kale wajee hipster okay dependency management kalka soo bilaabanaya dependency ugu horeeya waa cloud samayid hadii marka hadii kan inta aan qorno oo aan misal artifact id bulay and dependency halka saanta u eegno and takobiina ama aradino inuu maven ku jiro waa arki doona maven repository inuu ku jiro in kale iyo sida waliba hada u baahatid and maven file kaaga aad ugu dareysid marka spring boot muxuu sameynaya halkaan anaga waxa ugu sheegayna waxaan leenahay waxaan rabaa inaad i download gareysid jhipster mesela and jhipster waa arki doona jhipster wuxuu qabto and gooni waa spring waa java spring boot application kala oo dheeraada oo application keenu ay extend gareynayso and ama kanoo kale ba job halkii marka waxaan sameynaysaa and halkaan kala ku raadinayna marka in la soo geliyo halka ma la soo geliyo ku sheegaya marka spring soo majidid spring context spring core spring waxa soo dhan halkan way ku jiraan already ayaga waliba versionadoodu kala nooc yihiin and marka hadii halkan already la soo geliyo dadkii spring sameeyay aad bay u naxariis badnaayeen allah ma taqaanaa wagaar laakin aniga hawlo badan bay fududeeyeen hadii duco qaadanaya hadii kala marka and hadii and marka wixii compile gareeyeen oo diyaariyeen halkan ay ku upload gareeyeen halkan marka adiga file kaagaan aad haysataa file kaagan waxa uu yaqaanaa waxaas halkaas aan lagu upload gareeyay hadaa taqaanid waxa leeda file ka halka ku jira ii soo bixi maven ka ama spring boot ka markii uu run gareysmo halkan any dependency oo spring boot hataa ka baxsan oo aan spring boot ahayn sida hadda kuwa halkan aragtana kale drop wizard kaasoo kale oo metrics ka loo isticmaalayo hoosadan sii aadno and database kan oo h2 database ka oo in memory ga database ka hadaa rabtid in la isticmaalo hazel kaas hadaan tacmin in la isticmaalo and dependency gas is soo qaad oo meesha inta ka soo qaadid soo download gareysid iigu dar marka maven kan file kan wuxuu qabta hawsha uu ku qabanay waxa weeye code downloading buu ku sameynaya waxyaaba maven ka wasmaxa ku fiican ama spring boot ka maven buu isticmaalaa and marka uu hawshan doonayo file kan uu isticmaalay ii soo qaad baa leedahay halka ka soo qaad marka ka soo qaadid computerka ay ku soo shub kadib maartay soo download garee marka computerka ay ku soo shubtid and inta badanna wuxuu ku ridaa meel dhexe oo .mtu file yiraahdo oo home page ka ku jirto qarsoon ayuu galiya kadib halkaas uu faylash ka soo qaada project-ga ku soo daraya class path-ka ku soo daraya and mid kale marka aan rabo inaan idii sheego haga joogne ninka waa nabar naga xirkan kana naga xir kana ugu xiri okay kuwan and marka aad doonaysid marka in dependency kan kale and waxaa kamida kan transaction key loo isticmaalayay mid walba hadii aad rabto marka anuu sharaxaad gaaban oo boobsiisa waan ka bixin karaa oo ah ma taqaanaa kan waa key metrics ka kan waa database key and la soo qaadayay ahayd in memory database ka ahayd hazel casting oo loo isticmaalo and caching ka aan isticmaalayno ama dhinaca database ka ama dhinaca web ka sida request-yada loo cache gareeyo availability oo sync in ma taqaanaa qaab synchronous oo ina inta ma taqaanaa aad wacdid and API buu leeyahay buu aad tusaya oo in inta aad wacdid aad response ka sugeysid ma aragtay and asynchronous API calls camal aad sameynaysid mid walbaba saas inta uu qori kartaa and bahalkiisa waxa uu qabto
halkan GitHub kiisa toos meesha laga helay buu nageynaya suuma jadid waa kanaato asynchronous system and oo inta aad wacdid await qaabkaas uu kaluu leeyahay waxaan marka code waxaa waa jhipster ka laftigiisa markuu Spring Boot application kana sameynayay uu ogaaday qaybahan feature-adan waxyaabahan u baahan tu soo qaatay uu ku soo daray and meeshayada uu ku soo daray and app project tiga anaga aan sameeyay noqso daray swagger-ka waa key documentation ka daayna tusaa generate green ay bin validate ka waa qaab kale oo asagana loo validate gareeyo binska ama spring boot ka bahalada oo create gareeyo kan waa transactional management tigi and database ka and data ta ama hal mar wada xaray waxa ay ma isoo wada celi and qaab kale soo kale ah common IOs kan and caching kan and asset hibernate ka waa wibadeen ka socon isoo waqti badan naga soo dhibinin akan ay spring boot ka start and bahaladooda waa kan halkan ku jira marka halkan waxaan dhanaad arkaysid violation dhanaad arkaysid and halkan lagu sheega application kaga file kan po maximal file kas ayaa lagu sheega dependency gas ka dhan baan u baahanahay and sababaha aad ugu baahantahay kadib marka code ki aad jar files kas aan u baahanahay class path kaga lagu daraya class path kaga waxa spring boot ka markii hadhow isticmaalaysid and class java class kaga isticmaalaysid memory ga lagu soo daraya marka java class ka isticmaalaysid halkan naga jeedo su'aal ahaan and services ka okay I'm testing me again right test me again wait okay halkan naga isticmaali karnaa okay aan ku tuso okay waxa jira hadda hadka misalan kan oo kale and password encoder badger on password ka aragteen oo markii data database ka aad to say and loo bedelay password ka saas loo bedelay la dheereysiyay password kan xaqiiqda admin 1234 buu ahaa waxa sa hash ka looga dhigay si loo qariyo sida aniga oo kale markaan sa database ka u galayna qofka password kiisi email kiisi madama aqaan username kiisi ana password kiisa inta qaata aan login u sameeynin and waxa generate gareeyay code gooni ah generate gareeyay oo dad ay qoreen and dadka qoray marka code kaas waxa weeye inta badan waxa la sameeyaa import ka la taga wala fiirin karaan mesh package ku jira security ku jira baan filaya coder password encoder qaybta security ku jira and folder kiisa crypto password ka liiraado ayuu ku jiraa password ka so waa spring boot waa u baahan tahay dependency security ga ah oo spring ah inaad samaysid spring boot yandiin marka say spring security ka mid ahan qaybtiisa boot ka filaya marka in aad soo qaadatid waa dependency gaas marka class path waxa weeye markaan import ku sameeyo inaan horey ka heli karo oo aan ka isticmaali karo marka sida hadda halkaan kale import aan ku sameeyo taas kana import import aan ku sameeyay and the password ka ama transaction oo kan iso trace e can aan iri ungrat in aan hore ka isticmaali karo oo uusan dhahaynin oo maba garanayo code sidaas oo kala ah macna code kiiba soo download gareysi maven kan kugu sheegay class path kiigu soo daran ku yiri marka ran gareynayo ayna helna weeye ama aan qorayo ina helna weeye and laga socotiye oo ee practical kan baxayna meeshan okay jhipster kaso marka kiin kana day baan ka hadalnay dib baan noqonaynaa and steps kii baan ku noqonaynaa waxaan hadda rabaa inaan idin sheego diagram gooniya oo code keyga la xiriira markii hore waxa walba waxa ku soo sharaxay si guud aan ku soo sharaxay layers key waxaan rabaa in jhipster code key aan jikin dad gareeyay qaybtiisa gateway ga and qaybaha uu u kala baxbaxo ee marka la eegayo filters ama controllers ama services ama repositories iyo configurations iyo hasan in aan ka hadlaan rabaa diagram gooniyan ma waxa la sameeyay oo aan idin tusayaan doonayaa inaan la qaybsado oo mid kan ah hadii uu idin ku yar yahay and soo dhawayn kara xogaa in wili wiir yahay okay halkan kama qaadanayno laakiin waxa jirta bog kale oo meesha aan ku sameeyay ah draw io again and 50% ayaan ka dhiganaynaa oo si xoogaa ama 75% si xoogaa noogu yaraado kan naga saar kan naga gee do I get to full screen now okay anyway and diagram kan aan sameeyay diagram kan waxa weeye sida aad aragtaan waa jhipster generated backend application key or gateway ga ahayd gateway gu waad xasuutaan and hadii aan tagno github ka github tag
solutions okay نش نو اوكي gateway go application كان generate كرينه لكن وح ايادو ولي كوما جيران غونيا او ادايت ان سمينيني ان كوما جيران مغرتن وح غونيا او دهراد او بزنس لوجيك اي وحاس كمنا كوما ان درينين ايادو كود اهانا ومتي هدرتنا اي توسي او هلكان سداد فيرسان كور ادن gateway قورنت هاي ان انت قيبودو او كلا بخو غوديهيسا سورس كود كيسا ماركا اغاشيد يا وحاس يان ربا ان ان شرحو سورس كود كيسا اغاشيد او كلا بحان مارتي ان ريبوزيتوري سيرفيس يا ويب يا سورس او كلا بحان ربا ان اذا كو شرحو فلاي كلاس يدا كو جيره وحيابها اي كلا ييهين سي غودان ربا ان هلكاس شرحو سياد او فهمتان ان ديب او كنقو نغا عررينا اوكي هلكا يقول علي ان ان ولي يرايو 50% عندها اوكي ترو بلس اوكي شيك هذا اسمه فين نو اغير بقى كنت استنينا اوكي وحربه مرك ان ان gateway gas addition ruha qaybaha oo kala baxo sida caadiga ah waxa jirta waxa yiraahda http request iyo http respond http request waxa weeye browser ku in aad haysatid sida hadda masalan halkaan oo kale in login ka ah markii aan ku dhufanaynay an account ka sign in ka marka ku dhufanno in admin aan dhahno admin kala aan sameeyno ee sign in aan ku dhufanno button kaas waa event ba dhacaya event kaas javascript backend iga tele process kareeyo oo http call ba la sameeyaya oo server ka meel buu u socdaa ma fahan meel buu aadaya meeshaas uu aadayo waa server kaaga maxaa weeye username kan iyo password kaga la qaadaya server ka loo diraya browser ka ku jirtaaya kadib marka server ka loo diray api gi and login ka aha ayaa la soo wacaya marka ujeedku waxa weeye event gas markii la sameeyay mesela kaaso kala mid la mid ah and http request wali rada and browser ku markuu saaso kala log in ta sameeyay oo halkan u yimaado oo u soo baxo meesha ugu horeysa ee system kaaga kamid ah oo u imaanayo sida system yadu ay kala yihiin baan idin sheegayaa waxa jira horta system kaagu server ba ku jira kasoo qaad inuu server Linux ku jiro inuu production yahay inuu yaalo ma taqaana and mail data center ah oo public inuu yaalo kasoo qaad ba and laptop kaaga ba iska bedel kasoo qaad waa dhameysay meel baad saartay dadkii loogu talagalay baa isticmaalayay qofba username iyo password kiisii geliyay http request call ama api call ba la soo wacay and wuxuu ku imaanayaa server kaas and ip address kiisa iyo ayada lagu aqoonsanayo port number kaas iyo kadibna application kasto spring boot ah kaliya iska ma kacdo waa inay ku jirtaa wax yiraahda web container web container web container ku waxa weeye sida tomcat iyo jetty iyo mantaqana waa system waa container ku haynaya and maaragtay an application kaaga spring boot kaala dhexdeeda inta aad gelisid codsi http haduu yimaado ama response inta qana intu yimaado asagu marka hore inta qabta ka bacdi u sii gudbinaya ii sheeg application kaaga spring boot ka ama gateway ga and ola deploy garan karo ola la saari karo laga dejin karo marka waxa isticmaala tomcat darto google garan karta oo ogan karta waxa uu yahay anagu hadda mid ka hadan isticmaalayna application kaaga local ka tomcat ba isticmaasha kadib tomcat marka codsiga u yimaado codsigi tomcat wuxuu u sii gudbinaya application kaana gateway ga meesha ugu horeysa ay ku soo dhacayso and door meelo oo kala ay soo marta mantaqana and web listeners waxa la yiraahdo iyo mantaqana dispatch servlet oo kasi dambaysa filters ka laakiin inta anaga goonida noo ah ee naqseen karta ee code kiga aad ku arkaysaan kaliya ay tusaya ma ahan every step kasta ina ay tusay oo soo marayo qaybta marka aad tusay waxa weeye filters ka marka hore filters ku and waxa weeye meel sida aad aragtaan meesha cagaarka ah kuwa cagaarka ah kalarkii hadda ay to in ama kalarkii hadda ay aha hadda fiirsan halkan kalarada cagaarka ugu dhaw kana ugu dhaw wax kasta oo cagaar ah waa web wax kasta oo blue waa service wax kasta oo gaduud ah ama casaan ah waxa weeye in isheg in repository klaasiyada hadda ay hoos yimaadaan klaasiyadaas halkaasi bay imaanayaan and dib ugu noqono qaybtan cagaarka ah marka waa qaybtii ugu horeysay ee web layer ka ahayd ee gateway-ga ee codsiga marka hore ugu horeysay u yimaado xaqiiqdii waxa wax process gareeya oo marka hore inta qabta oo hore ka hela sii gudbiya waa controllers-ka meesha hadda ay ku qoran tahay controllers webka ay ku qoran tahay masalan login-ka kala qofka markii account-kiisa login-ka u yimaado account resource ku imaanaya magarad laakiin inta ka horeysa waxaa jirta
access filters waxa jiraa liman waxa jirto filter ku waxa weeye codsigi markuu yimaado waxyaabo badan buu ku sameyn karaa wuxuu eegi karaa codsigan qofkan meesha laga eegayo spring mesela security go kale application key waxaan indhiray spring security based isticmaasha and waxa isticmaasha and authentication key or authorization kala badaba meesha uu ku implement gareynayo oo qofkan uu leeyahay username kiisa and your password maso baasay API noocaan uu access gareynayaa ama token ma uu haystaa and maragtay and halka API noocaan uu access gareynayaa ya xaqee u sii gudbinayaa markaas iyo ku dhays qaybta caching ka ah oo ah mesela markii sida aan idii sheegay data waxa jirta rate limiting wax la yiraahdo ama data waxa jirta inta badan dib inta loss serverku uu soo bixiyo mesela sessionado kale markuu caching gareysanayo and meel waxa jirta lagu hayo oo le and county ga tirada oo ma taqaan qofkan inta mar uu access gareeyo kala tii database ka laga access gareeyo waa xil la mid ah adiga qofkii database ku jiraa markoo ina meel memory ka mid ah memory waa fast track kala soo bixi kara caching ka headers ka iyo waxa soo dhana aad ku xareysan kartid ma taqaan aad gashan kadid and metrics ka filter ka leftigiisa in sida si loo ogaado imis mar aya API gan la access gareeyo waxa jira filter ah filterku wax kale ma aha waa interceptor wuxuu qabanayaa codsiga halkan imaanaya meeshii loogu asaga loogu ma tagelinin codsigaas waxa weeye waa shufto jidka u galaaya kadib wuxuu rabo ku dari kara wuxuu rabuna kala bixi kara wagaa marka codsigu saxda ah API ga uu socdo oo ama component ga uu socdo ee address kiisa api.account ama register ay tahay mid qana waa kuwan in bahal meesha uu socdo controllers ka ayaa waxay ku jiraan URIs ka in lagu aqoonsanayo meesha codsi uu request ga uu socdo kuwan waa shufta jidka inta u gashay in waxay rabaan ku darayaan waxay rabaan kala baxayaan haday rabaan inta diidan een dib u celinayaan haday rabaan serverka codsiga meeshu kan ka aadi lahaa meel kale u sii diraayaan ma taqanaa waa waxyaabo ku yahabada bay sameeyaan kuwa sarta fahma gudahan guud galeena controllers ku waa markii inta codsigi u yimaado een meesha address ku address gareysan yahay oo u socdo een method ka magaceeda ama URI gan magaceeda ama register ay ku qoran tahay ama delete maxaa jiraada een update user kan magaciisa ay ku qoran tahay ama delete property waxa soo dhana meesha ay u socoto een waxa weeye waa kuwa halkan misal kan account ka u sameeynaaya kana waxyaabo kale gateway ga la xariira een oo dhinaca managementiga ah maaragtay kan user wuxuu samayn karay wuxuu samayn karay waxaasi kan waa midka logs ka loogu talagalay ka dhow markii anaga aan samaysano APIs anaga gooninno mesela iron property ga ama wadooyinka ama logs gareynayo kuwana ku sii dareyna inta badan kuwan uma baahnin wax gooniye uma baahna halkan waxba kuma dareyno maadaama wixii hawlihii aan qaban lahayn oo la xariiray waxaan rate limit key maaragtay in token saxa uu qofkan wato oo security-giisu access control-kiisu wixii dhan jhipster baa filteradan aadka u qurux badan inta noo sameeyeen meesha noo geliyeen hawlahayda noo qabanay annaga kuwa iyaga halkaana ku sii darsanaynaa marka annaga controller-ka aan u baahanahay controller-ka ku sii darsanaynaa waxaa laga yaabaa hadhowna inaan u baahanno wax la yiraahdo service and markii codsiga uu yimaado controller-ku wuxuu wax kale ma qabanayo wuxuu isaga ujeedkiisa waxa weeye uu request uu helayaa uu process gareynayaa wax yar aan macno lahayn wuxuu fiirinayaa haddii database waxna waa wax oo database access u baahan waxna waa wax ma taqaanaa aan u baahnayn database access masalan codsiga xataa caadiga ah ee page kale load gareynayo intuu halkan yimaado oo mid controller-radan ka mid a uu helo oo halkaas tago oo wuxuu leeyahay okay waxaan u baahanahay HTML page inay isii soo celinayaan ama string yar oo qoran oo meel ka soo baxaya oo memory ka soo baxaya baad u celinaysaa oo ama aad file system ka akhrinaysaa baad u celinaysaa haddii laakiin database ama system kale oo sida Google oo kale server ay leeyihiin oo kale inaad ku xirmatid waa laga fiican yahay inaad controller-ka toos uga wacdid ama database-ka controller-ka toos uga wacdid waa inaad martaa service kale oo business logic gooni adiga kuu sameynaya ama Google server-kiisa wac oo service la dhaho ama Google serverkeeda wac ama database-kaaga access garee ama ma taqaana meesha doontid wacab meeshan serviceka markuu codsiga helo oo wixiisa u dhameysta waxa uu leeyahay database miyaa ugu sii baahana isaguna hadduu database usii baahan yahay dhinaca repositoryga usii aadaya wixii usii gudbinaya user service kan user repository soo majeeda si waxa dhan buu isku siba u socdaan user resource user repository user register halkaasi wada socda marka
من مت قد اذا كو شرح ماي سوفت او كو ري رسينا كود هان اذا كو شرحنا في هان لكن وحن ربا اركيتكتشر كا او قف ريكويست مركو يمادو سي ان براوزر كا سوبخ اما موبايل كا او كسوبخو ماش او ايمانا فلترز كا كدبنا كنترولر او ايمانا كدبنا سيرفيس كا ايمانا كدبنا ريبوزيتوري ميد ولبون باكج جوني كلاس جوني اي كل لي ان كلاس ولبون ادفانتن هداد اركتد كلاس قدي ريبوزيتوري قدام بيسو ها دنا داتا بيس كو كنو دويا كان هدي سيرفيس او دحايسو ها وانكي بزنس لوجيك سمينا او دحاي هدي ريسورس اما كنترولر اي كوجرتو ها وانكي هلي منطقه انا هاوشي او ريسي بروسيسنج اي بي اي ماشي واحد لوغو سو ادريس جريني وي ان ادريس كي لوغو سو جهيني وي هدي اي فلتر كوجرتو وشفت هذه جيتك بحق اللي جرتي وي ما ان اساس او فهمت المهمه وهي انا كلاسيس او فانتان يو ريكويست انه مركو يمادو كبعدنا اتش تي تي بي ريسبونس اللي عليه دب لو عليه كلاينت اول ذا واي اي اديسو تو ذا كلاينت اي او تغيسو ayadoo ama body hada ama wax database ka laga soo saaray hada ama wax service ku Google APIs ama mail kale system kale oo wax ay ka ahaataday doonto in halkaas aad ka soo qaadaysid taas waa qaybtaas aan sameynay aan ka gudubno qotiyano dhamaaday hal 10 aan duubaya laba saacadood oo soconaya marka rali leeyo aad marka ina ka gacmo jiray duubay en waxa jirta iyadana en هل مدن دوني انا ايدي شرحو ان هرت كمان وا ايدي شرحي الا اي هلكان سدح ما شرحي لكن وحنا ولا ايدي شرحين كونفيجريشنز كان ان قاب كونفيجريشنز كو شقيه ان هري ديسن كونفيجريشن وا كوجرا هوزي كوجرا تاندي مال وا كان دي دونا كونفيجريشن كو حاوي ان كان كان دي دونا وبحين وحنا ربا انا سجاي هيبستر ان لايبرري sida idii sheegay librarian aad u fara badan ayaa la sameeyay oo hawsha anaga aan u baahanahay noo qabanaya inaan gudahooda barano sida ay u shaqeynayaan uma baahnin kaliya waxaan u baahanahay sida loogu yeero oo loo soo download garaysto oo class path keenay loogu daro iyadoo la isticmaalayo maven dependency iyadoo la isticmaalayo loogu daro kadibna loo configure kareeyo oo maartay loogu sheegay ilaada value noocay bay u baahan yihiin class ka banka isticmaali kara wax aan ku jira kaliya inta yarta aan uga baahanahay meesha anaga aan qori lahayn kaliya inaan sida loo isticmaalo kaliya aan barana loo baahanyahay marka waxa ku noqonaya kan configurations ku waxa weeye the best way marka email kaada tusayaan tusaya kasoo en waxaan kaliya hada rabaa inaan idin sheego jhips to server side library waxa jira jhips tirku waxay qoreen an application and spring boot ayay sameeyeen algan baa laga helayaa tan ma ahan ha ku khaldinina jhips to generator kama ahan no generate gray an application kan ad aragteen oo jhips tirkaas aan sameeyninay oo github kooda laga helayo ma ahan waa mid kale oo ka gidsan ma ahan jhips to registry ma ahan waa code caadi ah oo java ah oo spring boot ah an sida aragtaan waxa weeye mana badan code aad u fara badan ma kaliya laakiin waxa weeye waxyaabahan badan ee uu soo aruriyay oo meelahan isaga keenay si uu isugu ka xirxiro wuxuu sameeyay ninkan jay hipster ka sameeyay wuxuu sameeyay an maven replication internet wuxuu sameeyay an code koodi buu soo qaaday configurations key buu soo qaaday sida arkaysan waxna mid walba package da jay hipster an wuxuu sameeyay dibna hal mar aan tabayna tusu security key service key web key samayay dad utils ka kan rabay hawaya key properties key araba configurations ka kana doonaya into configuration samay jhips to properties bu samay sida halka aad ku aragtaan and sida jhips to properties kan waxa weey wax kala ma ahan een wuxuu isticmaalayaa qaab qaab waxa jira spring boot loogu sheego een wax config properties ka aad u baahan tahay midan email kayga kala marka day aan sameeyayna email ko kala kasa kana adiga tusaya tusaaliisaba mail ko kala een jhips markii aan generate gareeyayna een oo aan dooranayna waxaan ri waxaad no generate gareysa application een spring boot iyo angular ah oo ma taqaana wadata een feature-radan ay ka mid yihiin inay ahaato
مايكرو سيرفيسز اهاتو يا وحسنا وحنا انغا اشغني وهل كان مركا اشيغيسد كوان فايلشانو ميشا سوق الجلينا هي وحنا باي ديفولت يو وسي درا سيده ميل كو كلام مر والباب حداد سبرينج بوت استعماله سيت باك اند اما هذا استعماله سيت منطقه ان داتا بيس مونجو دي بي يا ماي سيكول هذا مر ميلينك او با هانت ان وقيب مهم وكمل ابلكيشن سكيورتي كو كلام وقيب مهم وكمل لكن سكيورتي النوع ادورنيسد ما واحد دونيس نوع دونيس انا اسميسد أنا بحكي وحنا طن جدي أنا قيف السوشيال كا أنا كقدر صنو جيت ويجا أنا كقدر صنو وح ريجستري اللي أفتكر سين لو قدر أنا أبليكيشن ريجستري أو بعند هاي ماشي أو كل شيء جي أساسوي مركا أنا ميل اللي أفتكر سين مركي أو جاي هبستري هذا وحنا أبى هنا أنا ميل استعماله سبرينج بوتو إي سماء أن قيبت ميل يك أو ديبندنسي جذي أن إي دي آر وح كلو إيرات سيء أن مركا أبى هاد إيميل كوكا تقنا ميل كان تقول فنا كمان ده ميل كي أكنا تنو بس نقول get mail swagger it's outside ميل كو حكوا جرا جابا ميل سامين أنا أخذ ديميا V mail so I know what get mail okay yeah what can I class case mark what class Wayne or J hipster properties let it's class here but then or values got a yeah could mail commercial okay am I and measure also a lot you have certain and but you're a base URL you have so and I would have a hold market in an configurations كان بدن وجدت واحد ويه هاوشي عن قبل لحين and أسرع بدن كده وحي إن سكان حيران سكيل جران كلاسك سكيل جرينا يه هاوشي بدن كده معني رضا ب project تيجي سكيل جرينا أنا ك project تيجي and أيان لفت تيجي س extend جرينا أنا أو مركي هدايته ما يفن كأن استعمالي إني and جاي هيبستر كمش وجوه ريسي أيكو قرنيت independence كيو وجوه ري J hipster into below I can a J hipster dependence so much it may even file camera kusame or github ugly into project and project category binary ugly maven and repository gather maven repository gonna maven file can usha gana dependency gas albana halkan no us other kidibna wakas the class kasta or kujira class citizen and welcome kusame and I'm a liquid base ka to configuration care to and liquid base ka to amaha to and kuan J hipster can and واستعمالك انا هذا مثلا فايكا كونسنت جاس كوكال عمل او اركي دونت ان كود كود اركي دونت ان سيدي ان و هو كغه هدليا بروفايلز كبروفايلز كمرك قفكو ان كمبيوتر مرك كمبيوتر كا كود ديفلوب جرينيت مرك سيرفر ك برودكشن ك اد ساري سيت و حجرت قيبه كود بروفايلز بروفايل كان كان دا واجع على سيغونيا و هو هدلي اسغا لكن واخ كلام ما هن كود كاغا قيب قيبات او كلا قيبن كدا قيبتا ان كود كاغا قرتو حلا ده مرك اد كمبيوتر كا لابتوب كا كو رن جرينيت كود كا ان profile keys and the profile dev and ku horqoro kaliya rangare and ama kan waxa di aan ku horqori waayo production bulle mid yahay cloud mid and mid cloud idan waxa weey profile kala weeyo oo markii server kaga cloud ku and cloud foundry ga meel yiraahdan oo kuwan semi spring boot ka ay hosting wa mail hosting public heroku wa sidoo kale idan wa hosting marka ku deploy gareenaysid code ka متقن profiles كأن هروك وقرا كلي كود كيس رنجره بيلمتا يوحي كله الله صعدة دور profiles كده تدري كرتا وحدي كرتا إنك لبضع أسرع إنه هو production ي development اسمه راعي عن كوكر لكن أسرع عن كده كود كان هدا أركي سام أسرع ما حنسميه هدو أنا جمر كان هدو كود كي قرينه files أن سيدا أسميه كان استعمالنا وحالنا if it equals development then and كود كان إيه رنجره كود أسرع نقرأ عن كده استعمالنا أو عن extend جرينا ان قيبت ماتريكس سكواتنا وحيابها اوغو تلقلي هاد اركيسان graphite registry كوان واكوا مركي ماتريكس كلا سمينا يو سيفرق كلا قونية وحاد سمين كلا سيفر كا كبحسن سيدا ماتريكس كا داهيت مركي اركيسان ان سيفر كي ان ماشي هاداي جي هيبستركي
oo ay tusay computer laptop computer kan dilifti kis u crash groobo in ina aragtid way matrix kis saddexdi bilood oo ku horeysay server kale oo gooniya oo matrix loo dha oo graphs iyo waxa isku saaraya inta log imisa qofa access kareysay en imisa marbu computer kan exception turay imisa memory gisu ay kana maraysay bishii la soo dhaafay ma hoos bay u dhacaysay dadka ba soo galay codsiyada requestiga soo galay imisa ahaayeen waxa soo dha markay rabtay inay ogaatid akhbaar badan oo waxa jirta systemka sameyntiisa ka baxsan oo systemka lagu la socdo hawlihiisa matrixiska iyo ay ka mid tahay oo gooni dib u noqono casharkaygii meeshii ku noqono waqtigan dhamma okay and jay hipsterka marka library gas halkaas weeye ina ogaataan weeye meesha uu ka imaaday hadda rabtaan inaad eegtaan waxa aan doonayo in aan ka sharaxay xaqiiqdii class path kan sida wax kasta oo la geliyo pom xml file ka class path ka la soo geliyay baa lagu keenaya oo that means waa access garan karta class ki waa access garta maven automatically ku download garanaya configurations ka waxaa jira laba file laba file oo application laba maan actually on way badan karaan faylka koobaad oo waa qayb ka waa meesha codekaagu laba qaybood buu ka kooban yahay ama library-ga inaan soo qaadanay baa ka soo qaad library-gaas waxaa ka mid ahaa waxaa ka mid ah email-ka baan tusaale ahaan u soo qaadanaya email-ka codekiisa mail-kii hadday tahay oo pom xml file-ka baan ku soo darnay waxaa kaloo jirta code-ka inaad ta soo qaadatid java file-kiisa oo aad code-ka ku soo dartid iskama isticmaali kartid waa inaad configuration wax la yiraahdo adiga gooni ku ah aad tiraahdid okay emailka marka la dirayo magaca laga dirayo fromka waa inuu ahaadaa emailkayga passwordka iyo username-ka mailka isticmaalaya emailka wax kale ma email client-ku waa qofa wuxuu qoray email client java ah email client-ka wax kale ma ahan waa gmail client-ka aad isticmaashid oo mobile-kaaga ku isticmaashid ama aad inta kusoo download gareysid computer-kaaga aad leedahay smtp-gis waxa weeye intaas ku qoraysid weeye marka waa inaad u sheegtaa tiraahdid in waxaad isticmaashaa tusaale ahaan waxaan tusayaa halkan aan idinka tuso class pathka marka halkan kusoo darnay email baan leeyahay ama mail maa email maxaan ka fulay mail de okay spring boot maadaama mailka uu yahay wax frequent dadku aad ay u isticmaalaan waxay kusoo dareen modules-ka default-iga ah ee hal mar haddaad spring boot-ka download garaysid kugu soo darsamay mar walba laakiin inkastoo waagii hore hal mar baa la wada download garan jiray markii dambe way kala saarsaareen sidaana u kala saarsaareen dependency gooniya mailka gooniba haddana u download garaysan kartaa laakiin spring boot-ku waxa weeye wuxuu hadday mar spring boot galaan way test gareeyeen hal qof mail java mail gooniya isticmaalan kale implementation-ka waa badali kartaa sida hadday idii sheegay marka halkan aan re intaan waxaan re email book rabaa inuu isticmaalo maxaa la yiraahdaa computer-kay kadib waxaa ku xiga in aad configuration sameyna waay marka configuration-ka waxa weeye email-kii aad soo gelisay code-kii haddii client-iga meeshaa soo gelisay aadan waxbana aadan configuration aad dhahaynin waxyaabaha oo u baahan tahay markaa email-ka diraysid waa inay waxaan ahaadaan meeshaa ka leedahay waxaan tegaynaa isaga resources meesha la geliya aada tusayaa configurations-ka config aan leenahay sida aad aragtaan afar class ba halkaa ku jirta oo spring boot uu isticmaalo by the way yamo haddaad aragtaan configurations-ka marka file ahaan aad u sameynaysid oo meeshaan aad soo gelinaysid externalizing file aad leedahay aad gelinaysid ama yaml baa isticmaali kartaa ama properties dot properties baa mararka qaarkood ugu dambeysa meesha hadda yaml ay ugu dambeyso dot properties aa ugu dambeysa meeshan halkaana labadaba waa isticmaali karaan oo midka aad doontid ayaad u isticmaali kartaa laakiin anagu hadda sida hadda aad aragtaan jay hipster kanu doorbiday yaml boot labada isku shaqay qabanaya waxba ma kala gedisna applicationka marka filekan waxaa ku dhex jira configuration-kii aa u baahnayd oo kale camal waxaa hadaa rabtid dhihi kartaa eureka oo kale masalan hadda kan oo kale waxa weeye registry-ga enable e-enable gare maadaama aad class path-kaaga kusoo dartay filekii ay soo download garaysay meesha aad kusoo dartay anigaa rabaa inaan controlo switch anaa rabaa inaan demiyo shido haddaa rabo magaca applicationkayga gateway iga dhig magarad eureka applicationkan magaciisa gateway ka dhig masalan markaan aan sameynay raj akhbaarta la isticmaalo marka uu gatewaygu iska diiwaangelinayo service registry-ga oo ah service discovery-ga akhbaarta uu isticmaalayo configuration-keeda halkaanay ku jirtaa inta halka gelinaysaa
سو مركا ان هوسو سونو متك ان ربينا اد تو زول وحدن وكان دي دونا زول ي هيستريكس جو واحد استعماله ان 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 نتفليكس واللايبريز وي ان استعماله سبعه او استعمالنا ان هدايه وان سوشر حوا كان دونا ان مانجمنت تيجا كان وقيبتي مانجمنت تيجا كونتكست باث كذا وي هي ميل كان ربا مركا شري امكن دف كان هذا كما كبح يا كان تيجا يا سكسكوبت حميد اي دي شيغه يا واحد وي بروبرتيز كلفتيجيس ما دام كلاسيه مره ان كود كات سو داون جريس مره او با انت اما برودكشن جوج اما هجوجن مره بمش سو كجريو ان configuration كأد استعماليسي معناها وحيابها أد setting كأد كلا ببدليسي واحد وكلا ببدلي كرتها كمبيوتر كأد هدي development أو laptop كأد كوش شقيني يا هدي server كي production وكوش شقيني يا هدي ميت stage وكوش شقيني profiles بالي هذا environment وكوش شقيني settings أما configurations كلا تدوين باتسين كده and ميت كمرك حتى ما دام هذا development أن كجرنا dev and environment أن كجرنا أو computer كأد program كأد رنجريس مايو أو laptop كي كور رنجريس مايو مش او كدونانيه او كاخر سنه او اقل ميرن سبرينغ بوت وي قنا بروفايلز كاد دو حلهده اكتيف بيت كانا هاد بروفايلز كا اكتيف كا اي ان رنغرينا يو ان او شيغي waxa weeye dev baan ugu sheegnay markaan kicinayne in oo profiles ka hadaan marka fiiriyo aan ku dhufto in qaybta mail ka ah halkaan aad ka aragtaas oo majidid akhbaarta mail ka waxay ka bilaabanaysaa halkaas ay ka bilaabanaysaa meesha comment sida data la siban tahay illa ay inta host imaad illa message ka ان لغا غاريو و واخ غوني او اه ميل كا كونفيجريشن سكول فايل كي نمنكي ماركاي سمايانا كود كي نو قرينا يرادن كود كان واحد استعمالي كرتا ماركا دونسينا ايميل درتيد اركا استعمال لكن ايميل كلفتيجي سي اسكدر ما اه وان ان جوجل انت تاغو اسك ديوان غليو ايميل يوزر نيم يا باسورد كسو قاطو ان قاب كان كونفيجريشن كا جوجل لفتيجي سي ماركا ايميل لوغ درايو ان ادريس كاسا لا استعمالا بودكاست لا استعمالا ان جوجل بان وحان كولاي هي ايميل كي ان كا ديوان غليي ان استعمال واكنا سو مجيد ان يا باسورد كي سي واكنا كديب وحاس كونفيجريشن كان وحان اوغو شيغاي فايل كان اوغو دخ شيغاي هذا جمر أخبرت أنجشاني يعني أنا أخبرت أنجشاني وكل الدوينته لكن إسكو فايل بان استعمالنا ونن قراء وقري أستجو مرك سئن وكل ببدلنا أنا جاي هذا جم وكل ببدلنا لأنه يعني configurations كان عن استعمالنا مرك هل كان and بيا مرك أنا كبحه أم في لا أنا فانتين قاب حلو configure قريه and مرك and configurations كوا استعمالنا application bootstrap كي application كل بدن إسكو ميل بيكو جرا and اخر مره يقول لها كان لا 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 راح اجيك بعد انت اللي جاي اوكي ان سيدا اركتان ابلكيشن كان فكميت كان وميت كان ديفولت اه كان وحي كو جري ان كان وحي لو كان مره هره كمبيوتر كو محل يراد ام سبرينغ بوت كو اخرنايا وحا configurations كان كجرو كبو اخرنايا كدي مركو كان اخريو يو وحو فيرنايا اوكي ان حد waxa hadda e foran ma production ba ma soo wa development ana qofku meesh u kuran gareenaya ma laptop kisa kuran gareenaya ma server si linux ama ubuntu ao data center yalo kuran gareenaya new e sheegay in production tahay in development tahay markuu sameeyo wixii hore kan u galiyay hadii kan ay hadana ku sii jiraan shay midan halkaan oo kale security gaas oo kale hadii markii hore ay halkaan ku jirtay ka bacdina halkaan uu ka helay oo labadaba isku mid yihiin waa waxba ma kala duwana waa isku mid laakiin value ga laga yaabaa in aan u kala bedeshid sababta marka aad in aan u kala bedeshida laga yaabaan ku sheegaya database ko kale and development marka aan joogo qaybta database ka aan idin tuso database data source okay sida aad aragtaan hada local host ba ku taala halkaas address ka so majidid and come production ka marka aan isla kano kala qaybtaas kala aan diib aan sameynayo aan data source ka tagayo data source lwesha local host ga hadii server kaygu uu meel kale yaalo ama lul solutions oo address kiisu yahay and halkaas aan ka bedelanaya oo lulsolutions.com baan leeyahay podka intaas weeye sababto ah local host معناها هذه waxay weeye database ku waxay ku run gareeyneysa computer kaani ku dhex run gareeyneysa hada and spring boot ku dhex run gareeyneysid
aan waa run hadda laptopkaygan ayaa waxaa ku rangareysan micro waxaan yirahda MySQL kii ku rangareysmaya Spring ku rangareysmaya gatewaygiisii microservice-kii wuxuu dhanba halkaani kale ku rangareysmaya laakiin marka waxaan inta aan qaado aan rabo inaan compute and internet ka saarno oo si dadku ay u isticmaalaan loogu talagalay hal computer kuma rangareysmayan hal computerna awood uma leh inuu rangareeyo marka waxay noqonaysaa in computerkan mid gooniyo database-ka lagu shubo mid gooniyo lagu shubo back-endiga maaragtay Java-ga iyo Spring Boot-kiisi iyo wixii iswatay registry-ga mid gooniyo laga dhigo Elasticsearch-ka mid gooniyo lagu shubo computer kale ama waxaa computer qaadanaya haddii rabto containers baan isticmaalayna maaragtay sida Docker oo kale camal ah oo hal computer qolal badan inta noogu sameeya mid walbaba gooni gooni aan iyadoo inaan 100 computer haysan camal ay la mid tahay yaan u isticmaali karnaa marka sidaas ayaa lagu isticmaalaa marka waxaa jirta filekan ugu horeeya ya marka hore la rangareynaya kana la rangareynaya kana kana mid kale la rangareynaya wixii kii hore ku jiray waa lagu override gareynaya waxa marka taa lamida bootstrap waa isla intii oo kale camal waa filekii oo kale laakiin waxaa loogu talagalay maadaama annaga aan dooranay microservices kuna waxa weeye hal gateway ka soo qaad inay tahay ba gateway shirkadeedu waa load balancer ku sameyn kartaa badan ka dhaa hal gateway iyo microservice yaal badan oo mid walba duplicate ama la koobiyay ama kuwa shaqo kale gooniya qabanaya mid laga yaabo inuu yahay property registration ka kan dadka diiwaan gelinaya mid kale uu yahay population registration uu yahay mid mataqana guriyaha diiwaan gelin dadka diiwaan gelinaya mid kii hore guriyaha kan mataqana dadka kan saddexaadna uu yahay tax canshuuraha mid sameynaya saddexda system mid walba microservice gooniya waaye oo mid walba iska diiwaan gelinaya balse haddii haddana la doonayo in la ballaariyo saddexda system mid walba oo kan property-ga ah haddii isticmaalkiisa uu bato hal seferna uu qaadi waayo waa koobiyeynaynaa laba sefer baan ka dhigaynaa halkii system oo isku nooca ahaa ayaan inta copy paste camal aan ku sameynay asagiiyaan waxaan ka dhiganay laba mataqaanaa laba computer baan ku kala shubnay oo isku waxbay qabanayaan kadibna load balance baan ku sameynay waxaa leenahay codsiga markuu yimaada kan si kaasna si si taas loo helo mataqaana waxaa laga yaabaa haddii dadku maalintii ay bataan oo malaayiin ay gaaraan labadii computer ee aan qaadnay in aan geyno aan sii badino oo ilaa aan 100 computer ka dhigno kadibna codsiyada aan u kala qaybino aan dhahno request-ee koobaad adiga process garee 100 ilaa iyo 100 uu gaaro haddana soo bilow haddana sidoo kale camal si loo kala qaybiyo si shaqadii si dhaqso ah loogu sameeyo imagine marka intaasoo server oo mid walbaba uu ku jiro filekan mataqaana application-ka ah markasta oo aad rabtid application-kaaga inaad samaysid oo waxaa ka bedeshid masalan emailka google at emailada ka dir jirtay ayaa passwordkiisii la bedelay imisa server ayaa galaysaa 100 server ayaa galaysaa si passwordkaas aad u bedeshid oo filekan mar walbaba inta aad tagtid aad samaynaysid amaba applicationada rangareysmaya oo 100 application yaa intaad mid walbaba undeploy inta soo dejisid oo mid walbaba damisid oo passwordkii gelisid koodhkaaga qortid yaa haddana u diraysaa marka si aysan taa u dhicinin waa wax laga fiican yahay in la yiraahdo maanta passwordkii la bedelayo 150 computer oo mid walbaba uu property registration ka rangareynayo filekiisa application yamalkiisa meesha keliya oo passwordka ay ku qoran tahay inaan mid walbaba inta bedelno aan mid walbaba damino oo haddana upload gareyna weeye waa lagula yaabaya marka qaabka ugu fiican waxa weeye waxa la yiraahda inaad isticmaashid configuration server waxa weeye computer kale ayaa meel ku yaala hal computer wax kale ma ahan computerkaas haddaad rabtid goonidiisa ka dhigi kartaa haddaad rabtidna midka registry-ga maadaama uu kan dadka service discovery-ga sameynayo uu already-ba dadkii serveradii computeradii isku xirxirayo waxaad sameynaysaa waxaa leedahay adigana isla computerkano J-Hipster registry-go waxaan doonayaa inaad ii noqotid mid computer walba marka uu doonayo inuu configuration-kiisa email-ka helo uu soo waco uu yiraahdo okay waxaan rabaa inaan maanta waan kacayaa markaan hadda kacayo inta aanan kicinin ka hor sababto ah systemku laba qaybood buu maraa qaybna waa marka hore waa inaad markaad dhamaystirtid waa inaad shidaa markaa shidid wuu isprogram gareynayaa isagaa kacaya waxay qoraalka badanoo soo baxaya arkaysaa markuu kacayo waxa weye classyadii buu initialize gareynaya configurations-kii oo dhan buu raadinayaa database-kii buu jeegareynaya inay diyaar tahay anigu diyaar ma ahay buu leeyay intuusan horta albaabka furaninba uusan dhihinin okay
codsiyadu ha yimaadaan waa inuu marka hore isagu ishabeeya uu kacaa intaas oo waxyaabood uu maraa inuu databaseki jagareeyo inuu mataqaana bedelo classyadii initialize gareeyo inuu dependency injectionki automatically system walbaba uu doonayay uu sameeyo. Kadib markuu albaabka furto ya http requestka imaanayaan uu leeyahay mataqaana diyaar baan hadda shaqo u ahay uu accept gareynaya markaasuu process galaya. Balse marka ugu horeysa uu kacayo oo uu configurationskan uu rabo inuu intuu download garaysto oo uu yiraahdo okay email server marka la isticmaalayo, markii la rabo email la diro, mar walbaba oo codsi yimaado oo email aan diraayo faylkama akhrinaya. So marka hore intuu wixiisa akhristo yuu memory ku xareysanaya horu dhag ka tuuraya marka. Si marka aysan taa u dhicinin oo emailka mataqaana markuu yimaado oo hore u socoto sidaas uu sameynaya. Marka serverkan aan idiin sheegay configuration serverka waa qaab cloudka la xiriira, waa spring cloud la yiraahdaa marka la isticmaalayo. Waxa weeye halkaa server baad meel dhiganaysaa. Serverkan waxaan ku darnay kasoo qaad hadda wuxuuba ku jiraa sida caadiga ah jhipster registry gu laba shaqo qabtaa. Midna waxa weeye waa service discovery markii ay doonayaan in microservices ku ishelaan addressyadooda ayuu siiya. Midda labaadna configurations ku siiya. Configurationska waxa weeye filashan configurationsku wax kale maahan, waa failkan iyo d passwordkii la bedelay meesha aad serverkaas aad ku xareynaysaa. Server ba markuu kacayo wuu tagayaa wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay bootstrapkasi emailkii failkii markaan kacayo emailkii iyo passwordkiisi iyo waxyaabihii kale informationkii la xiriiro dhan si haddii la bedelay markaas halkaas cusboonaysiinaya. Boqolkii computer mid walbaba serverkan uu imaanaya configurationka wuxuu leeyahay haddaan kacay maxaa la yiraahdaa bahalkii DC haddaa rabtina waa force garayn kartaa, waxaa dhihi kartaa mataqaana markuu codsi kasta yimaado emailka serverka mataqaana dooro bahalkii maxaa la yiraahdaa waa force. Markaa ogtahay inaad password bedeshay serverado dhan waxaa dhihi kartaa content restart ku samee. Markay contact restart la sameeyo contact kalena restart ku samee baa dhihi kartaa haddaad doontid, oo mid walba uu ka doonanayo bahalkiisa maxaa la yiraahdaa configurationskii xagga ku jiray. Marka bootstrapku waa meesha ugu horeysa configurationska mataqaana ugu horeeya ee aad ugu sheegaysid serverka laga doonanayo informationka. Marka waxaa leedahay username iyo passwordku magacayga gateway baa la yiraahdaa buu ku leeyahay. Waxaan rabaa adre meeshaan baan wacaya garatay profilka iyo masterka wuu u sheegayaa wuxuu leeyahay magacayga waa gateway, profilka aan hadda ku shaqeynayo waa development, hadduu production yahay production u dhiibayaa sababtoo ah failasha sida halka markay ku jiraan serverka ku jiraan isla sidii oo kale camal. Production qaybo waxaa jira production, qaybo waxaa jira dev oo configurationka loogu talagalay devka iyo configuration loogu talagalay bahalkii. Isla serverka laftigiisa in la dhigo maxaa la yiraahdaa si developmentiga loo fududeeyo in la dhigo failka application xml-ka ah. Marka waxa weeye labadan fayl waxay kaliyihin ka marka applicationka u kacayso gateway u kacayo bootstrapkan uu fiirinaya wuxuu leeyahay serverkee baan ku xirmaa oo aan ka raadiyaa ii sheeg configuration inta akhbaarta markuu helo. Kadib kanu haddana markaas rangareynaya markaas saasay u soconaysaa sida u kala horeeyaan way. Marka midda aan rabo inaan fahmo waxa weeye ii sheeg waxa weeye masterka maxaa halkan keenay. Halkan hadaa fiirisaan waa GitHub repository baa ku taala meesha ugu hooseysa. GitHub repository waxa weeye haddii aan passwordka bedelayna laba option aan leenahay, in aan tagno qaybta configuration serverka. Haddii aad fiirisaan GitHub registryga jhipster registry badan yihiin waxaan rabaa inaan helo key generatorka ma rabo registrykana rabaa. Marka aan tagno wuxuu leeyahay central config uu leeyahay haddaa fiirisaan application yaml xml ku jirta oo bahalkiisiya. So marka waxyaabaha dhow arki doonta xataa markuu serverkan ku xirmo waxaana soo baxayso wuxuu ku leeyahay connected to jhipster registry configuration. Hadda wax oo bahalkiya oo aad u fara badan kuma jiraan, laakiin haddaan tagno kan waa meesha laga eegayo protkiisa ataga laftigiisa wuxuu leeyahay inta igeli main ka tag resources ka tag configuration ka tag
TIFF production. Yeah, mail key, information key, wixii dhan halkaan aad ku sameynaysid, wixii generic ah dadka ay isticmaalayaan. Marka hadii aan dib u noqono, xataa J-Hipster-ka laftigiisa hadaa fiirisid, inta iyo cali hal mar, wuxuu ku leeyahay description kiisa markuu kuu sharaxayo waxa uu yahay J-Hipster Registry, wuxuu kuu sheegayaa halkan waa cloud, Spring Cloud Config way, sidoo kale waxa uu yahay waa Service Registry way. Magaca labadaba wuu yahay. Dib uga noqono, ka baxno, marka configuration kaan ka hadlayay, aan dib u noqono, aad baan ugu dheeraaday. Maaday, maashiidi. Waaitana, application J-Hipster, waatan sida lagu isticmaalayo. Emailkii aan rabay inaan idin tuso, awlbaaba iga dhex gashayba. Okay, asaga laftigiisa hadda nagu yimidba. Maxuma. Okay. Kan waxaan ka booday dependence configuration class path. Okay. Waxaan rabaa marka inaan tuso sida emailka loo register gareeyo. Emailka, kan hore aan uga hadalnay kuma dheeraanayna marka kan leh kasii hadlayna inyo. Si emailka meesha laga configure gareeyo, hadda waa idin tuso. Meesha uu ku jiro. Oo asiga laftigiisa wax badan inaan ka hadlo. Umaba baahnaba. Okay. Emailkii uu soo celiyay. Waxaan rabaa inaan idin tuso laba waxyaalood. Koo horta sida Gmail ahaan caadiya ayaad u register garaysan kartaa. Sida aniga aan u register garaystay email caadiya. Gmailkaaga waxba kama duwana kan ama midkaaga caadiga baad isticmaali kartaa hadaad Gmail account leedahay si aad u testi garaysid. Ama Gmailka cusub baad register garaysan kartaa sida kan aniga aan u register garaysto kale. Waxaa weerad qof Gmail registration ka sada tusi maayo oo waqti badan ku dhimin maayo. Laakiin waxaan rabaa inaad hal mid aragtaan. Marka aad Gmailkaaga gashid, haddaad ku dhufatid meeshaas oo aad tagtid account-kaaga ku dhufatid oo hoos aad tagtid device activity and security aad ku dhufatid, haddana aad kusii dhufatid halkan tagtid away. I think bixin kor miyay jira adigeen two-step verification. Okay, connected apps inay taan filaya haddana connected apps aad tegaysa meesha connected apps markaad tagtid halkaas ay ku qoran tahay allow less secure apps meeshay ku qoran tahay. Haddii aysan gate bloggers ahayn ay off tahay, aysan meeshaas aadan ku dhufanin, halkaas aadan ku dhufanin, emailkaaga ma dirsamayo. Waa inaad u sheegtaa Gmail tiraahda emailkayga always Gmail kama dirayo, application Spring ka soo diraya, ma laga yaabo inaysan secure ahayn marka emailka dirayso, laakiin iska ogolaaw, waxba dhib ay rafaadinin, aniguna waa soo dirsanayaa. Bas halka inaad uga sheegtid weeye, kadib marka intaad uga sheegtid, waxaa jirta oo aan kadigtid templates jira marka uu isticmaalo emailka uu isticmaalo. Sida hadda aad aragtaan emailka halkaan ahayd meeshaan uga sheegaynay mailka kayga halkaan kan configure gareeyay. Waxaan isticmaalayaa Google baan isticmaalayaa, haddaa rabtid Yahoo baa isticmaali kartaa, haddaa rabtid Mailgun, haddaa rabtid Mintkart baa isticmaali kartaa. Portka isticmaalaysid waxaa weeye 587 maadaama aan isticmaalayno SSL aan isticmaalayno bahalkii. Waa inaad podcast isticmaashaa. Haddii aadan SSL isticmaalin way ka duwan tahay, laakiin SSL automatically TLS kaas ku configure gareysan yahay. TLS oo true baa leedahay, macnaha waa qayb security aad u sii ah oo fiican. Waxaa kaloo dhihi kartaa marka username-ka emailkaaga gelinaysa aad soo qaadatay, password-kii aad samaysaa gelinaysa, protocol-ka SMTP aad ka dhigaysa, iyo intaas ilaa akhbaarta ah keliya. Marka intaa gelisid, markaas Google inuu warjis garaysan yahay adiga markaas dhib uma baahnid. J-Hipster ayaa yaqaana marka la diraya emailada, qofka markuu diiwaan geliyo email buu dirayaa welcome, qofka markii uu activation sameynayo
ان ايميل هدرت او كونفيجر كرتا وحل هذا بتون كان اكتيفيشن كسمي ادو باسورد كيس الا اسغا ايميل دراي لكن ما دام ان اوريدي اشغني كود كان سوغل اني ماشي ايميل او كدري وما باهني المنطقة انا ان وقتي ادو فر بدن ان كل منه ان بهكي وحاجه جبت ماركه تمبليتس اجره ان انت ما اهين انت ما اهين اوكي ان تمبليتس باجره او ايميل كلو استعماله ان resources mail sida aragtaan halkan kun wa template caadiya la isticmaalayo emailkayga marka aan helay oo gmail ka aha haddad ektan waxaad arkaysan isma gmail soo majidid wuxuu ka koobnaa dfr habuuri your gateway account has been created please click on the url below to access it iyo qoraalkaas iyo regards gateway team anaga bedeli kama meesha laga soo qaatay oo ka soo qaatay dhia faraxda ayaa u sheegay uu bedelay placeholder buu ka bedelay waxa uu sheegay ma baant en yaa u sheegay numberkan kiiga ee separate ka oo qofkana u generate gareey en waxa uu u sheegay hada fiirisan halka marka hada eegtan waa qoraalkii wuxuu isticmaalayaa time lapse kaas isticmaalayaa time lapse waxa weeye waa templating tool la yimaada spring oo ku ogolaanaya in aad template ahaan qoraalkaaga saano sida html oo kale camalinta aad ka dhigtid aad qaybna aad find replace ama taqaana waxay dhahaan placeholders aad ku dartid kadib masalan base url key wuxuu ka dhigay base url kaas activation key haddaad fiirisaan isbarbar dhiga qoraalkaas iyo kan isbarbar dhiga waa arkaysa halkan meesha reset ka hadaad doonaysa inaad reset garaysid kaas uu url kaas uu leeyahay eegna meesha dfr waxa uu ka dhigay ku dhahayo greetings user login so much email activation actually no activation creation email okay email context text creation text to account this account has been created your account mitka sahmi art mitka anjogna your gateway mitka dahay anjogna so marka kan ma ahan kan waxa leeyahay your j hipster account kan waxa leeyahay for your j hipster password reset come on password reset key has been created I think I'll say I'm going to so the gateway asaga magaca wuxuu ka soo qaadanayaa halkan and text 1 ka soo qaadanaya waxaana umleena login kara waxa uu ka soo qaadanaya username kaaga and farax mesh ay ku qorantahay and ay ku qorantahay oo value gi and p da soo gelinaya marka waxa weeye and kan waaq waxa isticmaal emailing ka basa template ka loo isticmaala wixii kale oo website yada la xariira and time lapse lama isticmaalo angular js angular 2 angular 4 isticmaalaya hadda kan oo wixii ma taqaana admin page key iyo login key iyo anything view management browser ku isticmaalayo waxa la isticmaalaa kan halkaan ay ku jiraan oo waxa weeye iyada contentigi ay yihiin isheg contentigi ay yihiin angular way angular kun hadhow waxaan oran hadda html baa loo bedelaya iyo javascript iyo balki kadib browser ka loo diraya si caadi loo soo galay kaas horta waa ka email ka xagaaga dhig aan ka babsiiyo iska xiro waxyaabo badan aan rabay inaan koorka idan ka tuso oo la xiriira bahalki marka inta aanan kaas gudbinin waxaan rabaa marka koorka inaan in yar isha aad marisaan si aad u fahantaan maadaama aan in badan ka soo hadlay filters iyo waxaas oo dhan iyo gidi sida uu yahay koorkaygu laba qaybood weeye qaybta gateway-ga sida halkan aad ku aragtaan iyo qaybtii kale ee back endiga ahayd ee propka ahayd ayadana aan fiiriyin halkan aan recently isticmaalay net prop yeah windowgan maa ku furaa mise window kale uu leeyahay tan inaan isticmaalaan rabaa mid cusub iga fur okay kanna waa sidii oo kale kan marka wuxuu kaga duwan yahay sidii haddaan idii sheegayay casharada hore aan kugu soo sheegay wax kuma jiraan maadaama microservice uu yahay yar oo back endiga xataa source code badan xataa mala sidii haddaan idii tusayay
oo bahalkii ma ahan oo wax rib wax anaga gooninno aan sameynayo services ma jiraan waa meeshii business logic iyaga ugu badan aan gelin lahayn weeye oo process gareyn lahayd oo national mataqaana property registration ka sameyn lahayd weeye mana lahan angular 4 iyo waxaasi back end iyo midna ma lahan angular 4 ma lahan front end ma lahan isagu codsi buu qabstaa waxbuu sameeyaa wuu rejistrayaa wuu process gareeyaa wuu soo celiyaa gatewayga u soo celinaya halka mido marka aan rabay inaan idii sheego waxa weeye oo ah casharkii hore inuu ahaa ayaan u malaynayaa markaan ka hadlayay diagram commission hal meel inaan khalday inaan saxay ma hubo laakiin waa idinkugu celinayaa presentation 3 okay taas waxay ahayd sida J-Hipsterka uu gatewayga u isticmaalo gatewaygu marka uu J-Hipster service discoveryga doonayo codsi kasta ma sii maro maxaa la yiraahdaa service discoveryga wax kale maahan wuxuu serverka gatewayga wuxuu wacayaa hello presentation slide marka casharkii hore waxaan idin iri gatewaygu marka uu doonayo markuu codsiga browserku ka yimaado oo uu gatewaygu uu doonayo in uu back endiga property registrationka oo uu la xiriiro wuxuu sii maraa halkaanuu sii maraa anigii dhahayay taas way ku khaldan tahay waxaan configurationka bacad badan waxaan soo ogaaday check and research badan in uu halkan kasoo qaato addresska uu kasoo qaato addresska kan uu kasoo qaadanayo jay kan wacayaa wuxuu leeyahay jay hipster registryo waxaan doonayaa service la yiraahdo magaciisa kaasaan doonayaa xaggeen ka helaa kan wuu u noqonayaa maadaama kan markii hore uu registrationka la sameeyey oo ay kana uu registrationka sameeyey kana uu xaggan ka rejgaray kan wax walba uu ka warqabo waxa uu leeyahay haa kan haddaad doonaysid URL-kiisu waa kana la xiriir oo toos ula xiriir marka halkaas bay isla xiriirayaan xiriirka gudaha ma marayo laakiin marka sawirkan waxaan umaleynaya markaas sawiray waxaa niyadeeda ku jiray registrationka mid walba uu iska rajist gareynayo service discovery baa ku jiray laakiin xiriirka markaan kan url kan markuu yiraahdo hebel baan rabaa url-kii waa kan ahoob uu leeyahay url-kii buu qaadanayaa kanuu lasoo xiriirayaa markaas dib aan u noqon marka back endiga horta midka koowaad horta waa kana kii kanaan ku noqonaynaa oo recentiga nagu celi kan marka wuxuu ka kooban yahay gatewayga codkiisaan maraynaa source code horta waa qaybta source code kaad aragtaan oo qaybta javaga ay hoos imaanaysay bahalkiya gudaha isaga ugelinaa meesha ugu badanaan fahmayno inaan fahnaa la rabo qaybta javaga gudaha noo geli packageka sida aragtaan magacii aan duru dooranay packageku ka dhigay waxaan dhaqso si guud ku dulmarayaa qaybaha uu ka kooban yahay applicationku qaybahan ay ka kooban tahay midda ugu horeysa horta waxaa weeye gateway filterska access controlka daya arkayseen oo aan idin tusayay oo halkan aan idinka tusayay aan idin dhahayay filterada mid ka mida weeye kan ma fiicna kan igeha filterskan filteradan access controlka ah midkaas ah aan idin leeyahay markuu codsi yimaado ninka waxa weeye qaabilo oo securityga u qaabilsan oo dhahaya hawshan sidii la rabay ma u socotaa haddaan furno access controlkaas waa class maxaa la yidhahdaa java ah sida aragtaan oo inputskiisa dhan halkaan adii soo dhigaya waana zoo filter way oo ma garatay access restricting to back end endpointska macnaha asaga wuxuu qaabilsan yahay hawshiisa xaqiiqda securityga kale ma ahan securityga ma ahan token filterska kuwaas ka hoose ma ahan kanaad aragtaan oo tokenada gabanida u qaabilsan ama bahalkiya oo waxaa weeye isagu back endiga microserviceka codsi ma sii gudbayo maaragtay ilaa uu haddii codsi masalan gatewaygu codsigu soo maraa soo maaha marka back endiga loo socdo mid aan loogu talagelinin codsi masalan back endiga meel aan loogu talagelinin uma sii gudbayso url aan loogu talagelinin masii soconayo restrictions badan ku sameynaya wuxuu helayaa rootska dhan oo meelaha uu baahan yahay oo dhan
halkan ka helayaa in ay authorization in la mataqaana authorization aan u haysano aan wici karno. Waxaa kaloo ka mid a isagana rate limitkii isagana waxaa kamid a rate limitkii oo isticmaalaya mid walbana wuxuu isticmaalaa maxaa la yihahdaa package gooni sana ii sheegay dad badan baa qora isaga laftigiis waa zero filter oo interruptionka ku fiican inta number la wici karo mataqaanaa bahalkii wuxuu isticmaalayaa caching oo inuu ku cash gareeyo memoriga uu ku rad numbarada inta marti lasoo county gareeyey qofka goonida la ah qofka goonida u aan ka wada haduu cilad dhacdana too many requests kaas errorkaas u celinaya think waxaa umaleynaya 404 inay taa umaleynaya 409 miya fiirina waayi karnaa too many requests waa 429 waa http errorska generica lada isticmaalo marka systemka dib loogu celinayo waxaa kaloo jira marka way badan yihiin filterska wax kale maan waa kuwaas mid walbana wuxuu leeyahay methodyo kanada zuulka kalada masalan methodyo gooni uu leeyahay oo sida mataqanta sheban typekana waa sida ay u kala mataqaana orderkana waa sida ay u kala horeeyaan oo loo kala rangareynayo midba numberku numberku ka yar yahay ayaa laga hor rangareynaya oo filter order la yihahdaa masalan labadan kan iyo kan haddii la eego filter order kooda kan mi leeyahay filter order firinasud ya uu leeyahay zero waa kan loogu hormarinayo orderka isagaa filterka loogu hor rangareynaya kana la hor rangareynaya kabacdi kana kusii xiga waa chained midada kale way isku xixigaan mid walbaba codsigiisa marka uu dhamaysto maaragtay kuwa kale oo kasii dambeeya ayuu usii gudbinaya should filter ayuu usii gudbinaya marka kuwaas waa halkaan aan uga baxno filterskii waa kuwaas waxaa jira iyadana gatewayga waxaa ku jira webka haddaan tagno qeybta webka controllerskii ama waxaa loo yaqaano resourceka ag controlka mataqaanaa oo a p i gii la wacayay masalan kan accountka haddaan fiirino oo kale accountka kale haddaan fiirino accountka waxaa ku jira dhammaan a p iskii loo baahnaa qofka in accountkiisa laga diiwaangeliyo waa account qofka markii masalan laba qeyb baana loo kala loo sameeyaa mid waa mid qofka halkan haddaad fiirisid hadda masalan methodkan javaga ah ee register la yiraahdo addresskeeda waxaa weeye forward slash register a p i ka hormarayso oo halkaas kore inay tahaan umaleynaya kan inuu yahay a p i ga oo midkan ah soo marka laba adressa jirta address kow horta controllerka lagu helayo oo classkan lagu helayo laleeyahay classka codsi wax kastaoo a p i ku bilowda classkana codsigeeda process gareynaya lagu leeyahay tan labaadna waxaa weeye method classkaas materiya badan baa ku jira method mid kamida waa register register addresskeeda address bay leedahay oo internetka qofku markuu kasoo wacayo a p i loosoo wacayo waxaa lagu aqoonsadaa laba magac markii classka dhexdiisa lagu jiro register accountaa ku aqoonsanaysa markii a p i loosoo wacayo oo ama mobileka ama browserka uu soo wacayana magacaana lagu aqoonsadaa mararka qaarkood isku magac bay noqon karaan marka waa inaad fiirisaa inay posti tahay iyo inay baashi tahay inay egtid wey marka register marka la yirahdo codsiga halkaanu imaanayaa sida aragtaan isla markaba tan waxay kusii xiran tahay maxaa la yirahdaa user managementga user repositoryga inkastoo si toosa hadda meelaha qaarkood simply by the way optionally sidii hadday diagramka aan idii tusayay ee halkan ahaa in maaragtay controllerka kan maaragtay aadan hadda wuxuu sameynayaa tusaalehaas haddaan aragnay controllerkan ee ah user accountka ah wuxuu toos u isticmaalayaa user repositoryga wuu ka booday user serviceka midkaas marka la diiwaangelinayo waxaan u maleynayaa kama boodayo marka maaratay la raadinayo qasab maaha mar walbaba inaad mataqaanaa saddexdan level aad raacdid laakiin marmarna toos macnaha waxa weye klaasyada halkaas ku jira ayaad soo qaadan kartaa halkan ku isticmaali kartaa laakiin sida caadiga ah ee best practice-ka ah marka maarata waxaa fiican haddii ay simple a p i aysan ahayn inaad mataqaana kala qeybisid haddaad business logic haysatid badan oo serviceka a ku process gareynaysid repositoryga find by log in buu leeyahay inkastoo halkan uu ka isticmaalayaa user service uma jidid user servicena uu isticmaalayaa
ayadoo repositoryna toosna kan uu isticmaalaya. User service waa mid ka dhexe isticmaal mataqaanaa hawshi service ka qabanaya, waa kana user service iyo user repository labadaba uu isticmaalaya, iyo mail service waliba oo ah inay kuwii qofka emailka uga diri lahaa intaba uu isticmaalaya. Igu celi register key. Okay. Text plain register account uu leeyahay. Okay, timed. Okay. Waxyaabo badan buu markaa sameynayaa sida caadiga ah. Wuxuu leeyahay okay, check password length, in password ka lengthigiisu okay, marka la soo diraya sida idii sheegay oo client-ga uu soo dirayo requests body-ga wuxuu soo gelin karaa waxa la yiraahdo managed user view model. Layiraahdo buu soo gelin karaa managed view model. Managed user view model kan waxa weeye markasta oo serverka codsi loo soo diraya qaabkii objectiskii json ahaan aad ugu soo diri lahayd. Class-kan waa class jira oo qaybta view model-ku ku jira. Halkan haddaan ku dhufano waad arkaysaa waxyaabaha uu qaato mataqaana login-kii, password-kii, iyo first name-kii, waxaas oo dhan buu qaadanaya oo uu qofku soo geliyay meesha mataqaana form ku buuxinaya marka uu rabo inuu registration ka sameeyo. Wixii ku jiray oo dhan halkaana la soo gelinayaa. Kadib password-ka lengthigiisa la fiirinayaa, haddii cilad ay jirto waxaa leeyahay saaxib response error message baa jira, bad request baan celinaynaa maadaama password-ka lengthigiisa la rabay 4 inuu yahay oo kale masalan 2 ka dhigtay adiga camal. Sidoo kale taas waa taas halkaas ay ku noqonaysaa. Waxaa kaloo jirta repositoryga waxaa leenaa database-ka waxaad ka raadisaa qofkan magaciisa login-kiisa ka raadi, lowercase u bedel magaratay, intaas u bedel. Haddii aad soo heshid magaratay waxaa weeye user-ka already wuu jiraa, exception baan direynaa, waa celinaynaa bad request weeye baa lena naga celi. Haddii kale repositoryga tag, emailkiisa haddii uu jiro oo database-kan ka fiirinaa in emailka qofkan uu geliyay uu ku jiro, waxaad samaysaa emailkaagu waa khaldan yahay dheh maaragtay emailkaaga horaad u rajisgareysay 2 mar isma diiwaan gelin kartid, bad request baan celinaynaa. Haddii kale oo mataqaanaa intaasoo dhan ay dhici weyso waxaad samaysaa user baad kriyagareynaynaa userka serviceka userka la yiraahdo isticmaal oo business logic qaybta loogu talagalay, waa arki doonaa isagana create user methodkiisa waa create user. Waxaad isticmaashaa user cusub samee, sorry, user cusub samee managed user VMS ay ku qoran tahay, loginka u gudbi, loginka u gudbi, passwordka u gudbi, first name-ka u gudbi, last name-ka u gudbi, email-ka u gudbi, import-ka iyo image URL-ka u gudbi, language-ka qofka uu doortay u gudbi. Kabacdi markii intaas ay dhacdo kadib waxaa dirtaa email dir akhbaartii qofkan email ku dir. So marka waxaan tusayaa haddii marka user account laftigiisa aan galno, create case aan galno, wuxuu isaga laftigiisa isticmaalaya marka repository buu isticmaalaya sida aragtaan. Authority repository isticmaalaya, wuxuu kaloo isticmaali doonaa user repository uu isticmaali doonaa host halkan saa ku aragtaan si uu qofkii database-ka ugu save gareeyo. Marka saddexdii layerba xataa wuu isticmaalay, even though markii ugu horreysay si shortcut ah uu isticmaalay uma uusan baahnayn inuu user repository-ga u maro inuu eego mataqaanaa qofkan inuu database-ka ku jiray in kale, laakiin markuu qofkii save gareynayay halkaanuu sii maray oo maaragtay sababta ah dhowr table ay ka mid yihiin authority-ga laftigiisa qofka, waa in mataqaanaa authorities-ka qofka marka ugu horreysa la diiwaangelinayo authority-ga waxaa weeye roles-ka awoodda uu leeyahay wuxuu qaban karaa user ahaan waaye. Haddaad fiirisid halkan ku dhufano 2, midna role admin-a la dhahaa, midna role user baa la yiraahdaa, oo labadaasba qofku mataqaanaa marka la diiwaangelinayo loo diiwaangeliyo awooddaas uu leeyahay. Password-kiisii sida aragtaan uu soo gudbiyey password encoder-ka la isticmaalaya, encode baa la leeyahay, hash baa loo bedelay, login-kii, akhbaartiisii, wixiisi halkaas lagu save garay, qofkii saasuu database-ka ku tagay akhbaartiisa from end to end oo iyadoo annagoo isticmaalnay baalkii halka baalkaas. Logs-ka waqtiga hadda nagu dhammaaday inaan jeclaa logs-ka inaan ka hadlaman rabay oo mataqaanaa waxay isticmaalaan halkan logs-kan quickly inaan ka hadlo oo isticmaalaan aspect-oriented programming. Spring Boot laba system buu isticmaalaa, aspect-oriented programming iyo bahalkii maxaa la yiraahdaa iyo object oriented programming. Mainly object oriented programming wuxuu ku salaysan yahay qaabka application kaaga uu shaqeyso caadiga ah oo class
كمثل كيسي وحي سألن لكن وحا جرتا وحا لي يرا هذو execution كمركة كلاس لوعي سيدا مثلا هداد قرتيد ما كلاس كانو كلا انقرنو محالي يرا هذا او مثل كن قوذيه سأو اقلا تسالة اهان مثل كن قوذيه سأو اقلا لاخرين ايو CPU اخرين لين لين بالو اخريا لين كاسا لاخريا لين كان لغو حجية لين كان لغو حجية كدبنا مثل كاس مركة دمات مثل كلا او كوحي تالا في اخرين ايو هدي execution كان درتيد ان دحقشت سيد الشفطة دي عمل فلتر كدائن كهل دينا عمل وحاد ديه كرتها Spring Boot وحا اشي كرتها وحا لاذا هاي اوكي ان ماركستا كلاس كاستا او تسال اهان وحا لاذا باكج كان كجر كلاس كاستا او باكج كان ريبوزيتوري كجر يا كلاس كاستا او كجر متقنا ان سيرفيس ان ريبوزيتوري باكج كان كجر ارغني او كوي سيرفيس يا كلاس كاستا اي كنترول رده قيبتده كجر ريستي كجر كلاس كاستا او اركتيد ماركا اركتيد ان وحا ربا انا بوينت كات كسميسيد وانا جد قوية وش ما يساوي أنا شيء شوف تذي أقول أنت أنا كلاس كلا آخرين منطقة أنا أت هم مركه هراء أمر هذا عن خاصك سو قريه أت سميسا مجرد أمر هذا مرك أمر هذا واحد كم إذا كون أبليكيشن كان أو إن كلاس ولبا مركتي أن للو قريه مركتي أن واحد قبنا لوجين إنه سميه مركتي بحالنا هاي مثل كيت هذا وعين إيش الشيء واحد أباهنا هاي كو مثل كم مجا هذا أباهنا سو مجدد مثل كم مجا عذا أباهنا هاي كلاس كم مجا عيسان أباهنا هاي لوجن إن مثل كاس الله آخرنا هاي أو ماشى على مرة هاي إن وحن أباهنا هاي إن أجاده إن لوج لوج لوجس كي يجتوس بالله هاي مقرت إن لوج ريان ربع إن أجادان ربع مركب لبا أوبشن لنا إن أنت كلاس والبقلنا أنجا أن ماشى مثل كان بالله بلاعبي إن رهنا يا إن أن هل مرك لوج فايل كان كونفيجريشن كان تستعملنا أنا رهنا إن بوينتس كان إيسا مس مربع صفة عن واحد لدونا قاب كمتقنا أس aspects كأما object oriented program حالي هذا aspect oriented programming interception كلاجو سمعيه وحال هذا هي مثل كو أنت أنا لو عينين أنت أنا مثل كان لو عينين أنا login سمعيه هذا login كلية لوم استعماله حياة بدنا وفر بدنا بالله استعماله هذا ترى behavior ك program قرن أو لسمعيه أنا بديشيد أو injection بدنا أتكو سمعيه point وحاسنا بالله استعماله مرك هذا أنا جوحنا جا عاونا يا login أنت هاسو package log جذا كجرة class والبوم أنت يمثل والبوم أنت هذا وعينين أنت إسوع عديد متقنا أنت هذا وعينين أنا أجدان ربع بهالكين ان كاس لوجين كا الكاسان اوغ هرينا ان سيف عن بان اوغ سي حل دونا ماركا استعمال نواد اركي دونتان ان وخي هدا ان كا هدا ادفانس هل مر و خدان ان مودا جلين كرا وجدك وخا وي ان وخي بيسيك او دون هدا ان كا حل كرو قيبته وقيبتي ترانسليشن كا ان لوقدها لبا بدلي انجليز كا يبالكي مسج كا ترى كانت كا بدليسا او حيابي كسبح بحيو دون متقنا بالكي ان قراركي سبح بحيو دون inta badan ee dhinaca maaragtay java ga ah dhinaca angular ka hadda tarjumaad way ka duwan tahay web app ina gashid way dhinaca waa dhinaca java ga translations kiisa wixii translation xariira oo dhinaca java ga ah and resource ka hoos imaanaya oo package ka ah and then internationalization ka i18n waxa loo soo gaabshay internationalization oo 18 letters bay ka kooban tahay ugu horeysa n ugu dambeysa laga wada and dhinaca translations ka inkastoo aan rabin inaan aad uga hadlo oo aan u deynay maxamed inuu casharadiisa front end iga bixiyo qayb wuxuu leedahay translation ah oo ingiriis iyo faransiis ay leedahay ayadoo json files ba isticmaasha misalan haddii aad rabtid in bog ugu horeeya oo html ka ah oo home ka ah haddii aad rabtid in aad bedeshid maragtay qoraalkiisa json kiisa home ka sa tagaysa and wixii ku qoran oo dhan welcome to jhipster ba ku taala waxa rabtaad ka dhiganeysa sharftaad u bedelaysa and waxaan kaloo ida tusi doonaa qayadana qaab and page ka loo bedelayo design kiisa sida css ka shee oo themes qurux badan aan leedahay oo aan la ogaanin bi ina jhipster ku sameeyso page aad ay leedahay qurux badan noqonayo and baad ku sameyn kadaa faa'iidana sameeyna marka translations kan qaab kaasa loo sameeya and waxa sidoo dhamaanaynaa u maleenaya and security ga rest ga web xml halkan arba hal mar arba inaan ka hadlo inta arabi asko spring boot on iyo wixii power kiisa dhan hama kama kan kuma koob kar halkan
ماشن وماش وجه الرئيس لقى كعيو أبليكيشن كلاس كلا جو حكومة ويه وأسيدا إذا شيء يجي أبليكيشن كا جو لبا أبليكيشن كستان سمعنا لبا استبي مرسى ميد أح إن مرك وجه الرئيس ولا سمعي أي كعذو أو بوت متقنا أي مرتو ماش وجه الرئيس ولا قبل لبا كعتان كيديارنت إن استيارسو إن لبسته إن ديار النقط إن عطسية قابشو إن متقنا ماش وجه الرئيس وهل كان ويه مرك ماش لقى كنترول وحيابها أول شيء يجي سيد كومبوننت كان وحنا هو واحد سبرينج بوت الحريرة بدن كود إن هدي أدوني إذا مركا إن ميت أدوني سان إن أد سبرينج بوت كلفت جيس أد أد مرتين إن بحجرة سبرينج بوت جايد بحجرة بهلي رادة أو تسأل يال بدن أو جابن إن أد كهلي سان إن جايدز كاتريسا عشان هذا هبدأ أركتان وش شاني تو شاني شاني توان دقيقة ويا وح كست أول حريرة سبرينج بوت كوي إن أو توتوريال أو مدة أقوبة ده حدي حتى إن جافا مسجنج سيرفيس استعماله يصير قد ما تقنا هايبر ميديا دريفن إن ريستفول ويب سيرفيس لينكس استعماله سالة كاش كقاب كمان تقنا لا سمعنا يو أشيد مانجو دي بي داتابيس سبرينج بوت لوجو حيرو إن وانا شاني توان دقيقة لا بعدين دقيقة مدة أقوبة ده أو أخرس أو اللي بعد ده إن باتن كذا يصير أو شق يصير ديزاين كفانتيد سيف فضد قد شان دقيقة بكو آخرين كرتابة مدن واد إن JPA Data Access Object أذى قو استعمالية إن وحكى جت Circuit Breakers كمدن عدا إن ربينا إن صو Histories ك أو استعماله قاب ك أو استعماله أو أحفل Over ك أو سمايو أو مارك تي أدي مثل إنت لو مايكرو سيرفيس لو مايكرو سيرفيس كاس وداون يهاي مثل كله دنا لو عيو أما سيستم ريكويست يلا صو سعدو كلا عندي بلو علينين إن وحاسو لين جدا لحريرة هل كان مرك عشرة ما بدنا ده أنت فهمت وحياه بدنا حتى أنا قبل دحين يقول ده العشرة هذه ده ليش شرح يو أي كم تهاي annotation annotation كان وح كلامها annotation سكوا حوية وقاب لو وش يقو سيستم كاجا إن system kuma waa qaab spring boot adiga ku hadlaysaan afa waa luqad idinka dhaxaysa ma garato waxa leedahay spring boot wuxuu isticmaalaa waxa la yiraahdo an convention over configuration waagi hore waxaan dhanaad arkaysaan xml file aan ku qor jirin an web xml file oo gooni ah oo spring boot u leeyahay oo loogu sheegay maaragtay an inta bin a class kan ku jirta inta maaragtay an and matqan objects laga generate garan karo and database ku isticmaalayo and inuu isticmaalayo and maaragtay aspect inuu isticmaalayo in kala waxa soo dhan hada wixii dhan xml ka file shii ahaa dhan waa laga takhalusay qaab waxa la leeyahay aad ugu sheegaysa annotation la yiraahdo waxa leedahay markaan component scan ku yiraahdo waxaad scan gareysa dhamaan and class kan package kaas waxa hoos yimaado dhan haddii any at an annotation file at kheshit and or component is a or I can with yihin at component I can with at service at repository at controller am rest controller ya wahla mid anything components ah raadi isla markaba si automatic ah iyo configure gare dabatan marka automatic aan leenahay and wax kasta oo class path keyga ku jira oo and maven ka ku soo shubay and waxaad ku sameysaa si automatic ah in igu configure gare configuration default ya ayu leeyahay in maxaa jiraada in spring boot waxa isku dayay wuxuu mid walba wuxuu leeyahay mid kasta oo aan soo qaaday ana waxaan siinayaa wax default ya hadii waxas default ay ku filnaan weeyso midalan thread pool ka ib labatan ka dhig waxa soo kale hadii ku filnaan weeyso adiga configuration kas override aan ku sameyn kartaa oo adiga gacantaada midqan application xml file ka application yaml file ka ayad galeysa marka wuxuu leeyahay waxaad ka reebtaa intan metrics ka automatically like configure grenin ana configure grenin sanaya hazel casting automatically like configure grenin and mid cast kala metrics drop ka configure grenin bulay tan waxaan leenahay and enable configuration properties file ka liquid base ka ya file ka application properties ka tanba ma taqana and enable kala ma taqana properties file ki configuration ka halkan igu soo dar tan waxa weeye enable discovery client and waxay u sheegaysaa in system ka in ay application kan gateway ga ay tahay and maaragtay microservice iska registeraya registration oo sameynaya oo markii uu kaco inta uu baxo uu u tagayo uu leeyahay ninka la yiraahdo and jhipster registry ga uu leeyahay anagu waxaan ahay microservice baanahay inaad diiwaan gelisan doonaya and asaguna kaas ma taqana baalkii zul proxy gona waxa weeye si interception ka uu sameeyo and
maratay system kaago oo filterada arkayseen hadaayto in ay kamid tahay API ga la wici karo iyo kan la wici karin iyo waxa soo dhambe gud in microservice ka cid ugu gudbi kartay cid aan ugu gudbi karin in popo sameeyay markuu kaco dhag waxaanu dhambu maraya IP address configurations and messages oo soo qaadayo aan waxa soo dhambu sameeyay waxa kala jirta configuration files kala badan ba jira oo aan hore idin kala tusinin ay kamid tahay naki database ka aad ku xireysi hatta mail ka laftigiisa hatta uu leeyahay aan maaragtay pamphila ya shit aan fariye ma yahay oo aan iskale ku jira fila okay and configurations kan badan way configurations ku wax kala ma ahan aan waa faylal aan maaragtay aan wixii ahdayta textiga aan arkayni on aha an application yaml files key iyo kuwan iyo loo bedelay ay markii configuration code as java ahaan loo soo gelinayo async iyo cloud key iyo cache configurations key iyo waxaas oo dhan halkaas aad ku arkaysid kan ugu fudud aan idin tusi karo in ay tahay filaya async iyo cache ka let's take the database configuration so that means waxay u sheegaysaa wax kasta oo sida caadiga ah compilation and annotations kan dhan waxaan ku dari lahayn faylka hore laakiin maadaama uu faylkaas weynaanayo configurations weeye waxa tan fayl kasta oo configuration ku bilaawda macnihiisu waxa weeye beans bu generate garaya and bean kan hadhow ayadoo hadda tartid si and spring boot ayaa weydiin karta waxa leedahay and spring liquid bean kaas aan markaad ka caysay la sameeyay aad samaysay ee value ya shan dhan leh aniga isi waan u baahanahay inaan wax ku sameysto u baahanahay and with the mail service key inta ka baxay marka lagu jira okay okay waxa kale oo jira ma taqaana JPA repositories ba jirta and waxa leedahay database ka faylasha ku xirma ee entities ka ee JPA ga meesha laga helo waa halkaas and baad u sheegaysa and waxa leedahay and JPA auditing and enable greyway enable JPA auditing waa aragtay hadayto markii aan idin tusayay qof kasta markii aan database ka ku save gareynay qofkaas ama login access uu sameeyay meel gooni ah idin tusay oo qofkii laga eegayay markuu access sameeyay iyo markii kale enable transaction management tiga waxaan u baahanahay database kaga inaad hal mar wax wada gelisid ama inaad ka wada daysid and enable elastic search repositories elastic search kasta aad ii sheegay si meel gooni ah ay akhbaarteeda ku haysata iyadana oo waxa loogu talagalay in qof kasta oo aad database ka ku xareysid and registration ka and ay midkii aad data register ki user ka aan tagna hash enter bina aad tuso Elasticsearch repository activate ma aham create user okay halka marka tagnay waxaan tagnay user kan tagnay create baan dhahnay waan save gareynay laba meel baa qofka lagu save gareynaya dad virusid midda koobaad user kan repository ga ah and save and waxa lagu save gareeyay database ka caadiga ah ee MySQL ka ah ee aan sameysanay repository ga lagu save gareeyay waxa kala jira elastic search ma isticmaalina qof kasta data kasta ee computer kale gelinaya la update gareynayo meel laba meel baa lagu save gareynaya marka elastic search doorato minna MySQL database lagu save gareynaya minna waxa lagu save gareynaya elastic search ka faylashiisa caadiga ah and oo maaragtay oo wax ku xareysanayo waxa file system kaagu ku xareysanaya laba meelood ba ku xareysanaya hadan configuration ka tagno YAML ka hadan rabnay inaan ogaato sidaadaba ogow hadda tarbi system kaaga waxa uu sameynayo meelaha laga eego ugu horeysa waxa kamid ah meshan configuration kana dhahay ayo java hadu loo bedelay elastic search ka waa kana soo majidid meesha labada meel oo logs kooda iyo data uu ku xareeyo waa target elastic search data so file kasta markii aan sameeyno oo aan file kan run gareyno waa idin tusaya correct hakee joogne wart okay waxaan ka rabaa maskaxda aan inta baan imada 10 dubay but anyway and file shit halkaas data halkaas lagu xareynayo laakiin production ka markuu yahay and server gooniya ayaa oo elastic search oo gooniya ayaa la sameynaya oo ma taqana halkii uu ah inta ka badan configuration ka gateway ga laftigiisa and wakan swagger ka
قرأت دي بنق. اوكي ممكن كان ريت ليمينج كريت ليميتنج كونفيجريشن يوحى ان اذو بها انتو ان كونفيجر بينز كا اكسس كنترول فلتر هذا ان ماشي لقد رجز كرينا اي هل كان واي ان فلتر كا اكسس كنترول كا ماشي لقد رجز كرينا اي مركا اد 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 سمين اي سيد او كان سمين دون اسوع لنا اي with JHeaps to RIPS triggers. I think how aad u fara badan waa laakiin markaad in badan maalin ba qayb aan ka bedelno qaybaha muhiim ma ahan inaad line kasto code ka mid ah taqaanid balse muhiim waxa akhriye meelaha laga bedelayo si hawsha aad u baahan tahay kaliya ay kugu socoto aad u baahan and with experience waxa laga yaaba markaad laba sano saddex sano code ka sanad u fiirinaysid marka dambe waxa weeye adigoo and see the code ka sida guriga kale u yaqaan dhexdiisaad baad arkaysa and marka halkaas aan ku dhameynayaa casharkan casharka ku xiga waxa idin tusi doonaa ilaa yiraahdo sida ma aragtay business logic anaga aan leenahay microservice ka dambe tan loogu daro gatewaygana loogu dari lahaa page skill laga configure kareen lahaa oo iyadoo back end iyo java ah iyo iyadoo AngularJS oo front end iyo labadaba generate kareen doona oo system kan hadda maanta casharkan wax sharaxaad uu ku jiray waxba kan hadda github ka kuma darayo sababtoo ah wax ka waran sameeyay ma jiro لكن عشر كدن بقى إن شاء الله واحد كلو إذا تشتغل على ديزاين كا إنتيتيز كا قابكا إن لغة لغة سمعي relationships كا مركب وعي ديزاين كا قايف تقول مهم سن relationships كا سيدا one to many many to many to many يو ولا بس سيستم وجي هيبستر كا سيف فضود نوسي يلا وجنريت غرينا يبس إن لوجيك نافو ده خير بدل